कन के दुश्मन रही मोरे उठ गियो You never get bored with Cabaret Films. You never get bored with Cabaret Films. Walal kai anubo boya ina wadashe idiyo dakan kinusiman wihi hore otegi ho kurdada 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 bentaino anu kama hype me. You never get bored with Cabaret Films. Yanganunka alangai ilukishale admathe verina hamigi nuchidu magaan huise. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. BK ma Soomaali nima lagu dhisriyay mis shaqo kale weeyaan ara warkii faafaxsan in siinaya aniga uma sheekeynayo 406 qof haram waan ka baxaya beeshkeygan aadiya kayga shidana kala kacan say way wallahi billahi waan dirac akarbun siiya da sheekire weeyda fanti ogaadeeliya ya maanta waxaan ku naciimay maanta mariha la soo dhigta oo al ogaadeeliya wali ogaadeel ma karbaashin soma قبيلة كلا سومالي دول كرباشي عاو كرباشكو اوغادين عاو اوغادين شيرغره اوغادينو شيرغي اغا اوغالو شيرغره سيواي هلا شيرغره يو وينيكاس عاو حصوح الدرع بعوينا درع وقفيف درع لباد من كهو سحرانا عندي مريا مسيه السيد عبرتي ذي كتينا داركتان درع لباد من كهو سحرانا عرطا درع كلان كهو سحرانا marka ma jecel inuu jirkayga muuqdo inta waxaan u dadaalayaa inaan jirkayga qarsado marka dirac kala jira fanta waxa aad rabto sawirka dirac kala wali bisagana bacweyna ah ayaan xirin oo shiida kana waa ka sareysii maadaama inta xoog hadoonay nas qurux xiyo marka meesha soo galo ila wax fulxin inta waa karmaysay waxaadna buuray waa ka kaas barnaamijka waa gudagali doonaa qof kasta oo Soomaali ahna waa soo qaban doonaa haddii ilaahay idmo inoo sheer gareeya inoo sheer gareeya inoo sheer gareeya haddii ilaahay naftii noo gaarsiyo gaarsiya dadka aan ka hadlayo ogaadeen oo dhan ma wada xumo ogaadeen oo dhan qof soo qorin hooy waa ina aqaanaan ma fahmisa ogaadeen oo dhan ma wada xumo laakiin waan taabanayaa kilidka shanaad iyo maxaa la dhahaayo soo iyagu iyo kuwa kiiniyo joogaba labadaba waan taabanayaa ayan hadalka xaqiiqda iyo runtan ka sheegayaa BK waxa ay magrasa showgiisa ka kasalay waa sheegayaa marka waa inaad sheekareysaan isku kalsoonaada dhageysta garbaashkiina war garbaashkiina waa la sheer gareeyaa seway sheer garee seway okay weyna ugu dugla doonaa haddii ilaahay idmo jeerad shaqo sheer gareeysaan inuu xoog u soo kaco heestaydan ku cishinayaa waxay xijiin taydan ku cilinayaa caw garbaashkiina وحي موري اوتيغي او دادا كي بردادا بردادا بين تايلو انيغو كام حيب بي You never get bored with Cabaret Films Olo vengo shakayni ya lasu ala Mati ay tanka Pai ay gina maskiri kaysa كرباش كده بس كده جسنا سهل لو غادي والله يقول لك انا واسع انا بروق واسع انا سلاليه واسع انا بروق نظيف وين والله ها دي كران كوس هنا هاي بس دي انا كوس انت دغش ده وطن بسعود I'm not going to be able to do it.
ugama baahni ma garanaysay committee daawo dhageyso qasaba caawaba qololka aan ogaadeen iyo wala isgaarsiinaya uu gaaray bismillaahir rahmaan rahiim hadan xina ku biyaa ama fantin marka ala kulli xaal buufiska caawa bariyaan garbaashka waday alla kabriyaan garbaashka oo garbaashku la soo celiya garbaashki baba ko haystaba ma fantin okay weyno gudu gala doona magaca Soomaali lagu muxun suriyeen walaalkeen bike في فشنت الصومالي ما بنتي وقاعدين يا عا وحلقة سيجوبتها ونرفيها أفرت كلا فيفا وياه إن أمد الصوماليات أيام لحد ليا ولا لها هيك الصوماليات ما قاعد يعانوا قبلها ويا حمد السلطان ذي فحمد كل كعلك ما قاعد الحمد كل كعلك صوقة شاء براها بالشدة فيسبوك بغيب تشي وإلي غيب كذا إن حمد كل كعلك قرنت هاي يوتيوب كذا أصاب بوق ذي شعر عشان أي حي تبكي كبري حمد بقشتين حمد كل كعلك حمد هالكم بقى يقو قرن intaas waa salaanta ugu soo diray bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto talabaad aan ku sii darsanaya waxa ay tahay waxaan daawaday laba video aan daawaday maasha Allah mid baan tusaalahaan soo qaadanaya videogaas aan daawaday waxa soo duubay nin al ogaadeeliya ah oo jooga maxaa la dhahay Nairobi wuxuu ka hadlayaa marka sidii loo cancelay showgan sidii ma garanaysay calaashan ninkan respect si xamdi please ogaadeeliya al ogaadeeliya Soomaali Soomaa سان رسبكتو سينا داوان ريفينا نداو عم بحنا داوان كبح وريا سوا إمسا سنة الملح قوتنا إمسا سنة الحبار سنة أنا أنت يرعدني توسيت مرة تدري عوتي إمسا سنة الحبار سنة هي لعبة كودا ريا لوجاديني لوجاديني إمسا سنة أيا ستة كستة يا ودي رجح هذا أنا عياري عذر كنت مركع كوشة قا سومالي وحكي لتشيني يا waxa isku diraya waxa Soomaali kala la wada waxa magaranaysay gumaysiga ku jira waxa Soomaalida kala qurbaha qurbanaaska joogta Kenya iyo Ethiopia gumaysanaya waa kelirka shanaad dadka u dhashay waxa weeye waliba dadka on alifta ah awl hore waxa lagu gaban jiray la dhigi jiray magaranaysay DC waxna caasa dawladdi dhacday waa dawladdi dhacday ala ilaahay iga dhex dawladdi dhacday iga dhex ma faatin daawada aad badi daawataan reer maxaa la dhahay Ethiopia waxaan arkay Soomaaliya Itoobiya walaalayaal marka koobad waxaan idin gelaya arinta BK lagu ma haysto Soomaalinimo halashan Soomaaligu naceeb yahay ama Muqdisho naceeb yahay ama calanka Soomaaliyeed naceeb yahay ma baraha bulshada aan daawanayo oo magaran saleefka isku soo galayo oo magaran qof u jawaabayo mise ma siyaasada war siyaasadii waad ogtihiin maasha marasa xaaladda Soomaaliya iyo Soomaaliland okay number 2 maxaa dhabaraha bulshadana waad aragteen sidoo soconayo qof maankan kasta la caayayo la ceebeynayo lagu dhigdhigayo waad dareen kartaa xaalkiisa waxa soo hadhay ta la yiri Nairobi buu tagay showgii waa laga cancelay waxana ka cancelay magaranaysay ummadii Soomaaliyeed ummadamo Soomaali ummadamo farbaan loo taagay Soomaali hadda warkii kooban aan idin hayo Nairobi iyo meel kasta oo la xidhiidhay. Ma fahantay daa xamdi ogaadin. Ogaadin bixinta gabooyii waa soo qoray xamdi ogaadin daa. Ogaadin ma Soomaali buu ka fiican yahay? Ma dubahantu ka fiican yahay? Aan shalay aarifay. Ma isaa buu ka fiican yahay? Ma al majerteeni buu ka fiican yahay? Ma hawiyu ka fiican yahay? Seewa. Ogaadin. Awaa ogaadin buu dhig jiray moqta. Marka ala kulli xaal, ana ma jecelin in afliga doodo laakiin wixii xaq yah wixii kaftana meeshiisa ah. لكن هم تريني شيء والله هم تريني شيء يا وقاعدين وضد ونعكسن وضد مقرن صحص خص صومال دي ما ضوتش عن دوميسين كتيرة مفعتين لكن والله هم تريني شيء يا إدريست نجي هنا سي أنا بيك إما يقاني إنا نشرو فرم بافي عنا إنا نشرو يا إنا نشوفو يا واحد هاي والله إنه يقاني أقولنا أنا كنا مقرن صيف إنا ضاوضو بيك إذا الله شيء قبى ترتين كم برضو
مس محوها ماي ماي محوها لابد أقول يو كوبي تبان كم هي أيام برتان ماركة على كل حال عشان لين أنا إسكو ميركا سويت نو هذا أنا إسكو مقرن إسرائيل إسكو ده وضع عن هاي إنه يهيها لكن سدى وهو هي لنا هي حق هي حقوق ده أنا بكره لا وش يرون عشان قف كده ما بعنا نو هذا أوكي وياي نيروبي واحد شو جا وأنا ما يرير لأن ما ضاير يرير وحكي كتير سنين بيش وقادين هل قف أم بلا وقف أم بصدق قف هذا هان لهايين ما قاعد بيش وندين لهين لكن وأورو ربنا واسكاش ضي ويلك كي مادة هرجيسة يويلك كي مادة بوساسو يويلك كي مادة المقرن صاي جن ن ن ن ن مقدشو كقال كي مادة بحال هاي جن جروي ك كتبوت كي مادة ويكود الميهين محلها ن ن كيليا توبية ككالية سومالي توبية ككالية قبل جميستو تدكو ما بقوله من ناريا قبل نجري كرينيبا مستبقى كان سيدان كان مقرن سايقيد بكل بابا قاعد كريتا ونقلو لالوش فالقاتا لالوش فالقاتا يحبرا حدا دروب دا شيد كايبين ايا عم بدوودا ير ايبين ايا بقصير كير ايبين ايا وانسوا دا اوغنا هاي سومالي ملك استيل شوكتنا قف سومري وطن كاس اتوبيا سوا قلي ايا اوغ أما دكتور كسر دوتي أما كسر تهريبي أما سفارة دو كسر حرستي أما دنك لا كسر كشيء توبيا صح ما شاء الله سوقي له وش على عد كل بي ما يسوق سومالي لان هرات كسر وجود بس اسلام كيبا وراك وحبي على قاكر يا مقع عاجا خدي أدمتيد مثل أدو حدود كأدن وجود بين مركا بيك حوقا انت يرب انا سان حدب انو غدغي لكن شيكدان اني اني غلي علشان خيركم وان سو فغيا حماسد باي جيرتا وان فغيا ايدغيست دغينا يرسيا marka ee maxaa la dhahay ala kul xil amba dawladdi hore ha haato amba dawladda hadda haysata ha haato ee waa ayo qofka ee maxaa la dhahay ee dadka waa ayo marka haysta xukumaaya ee maxaa la dhahay ee nanan qaybtan ee maxaa aflagaad ma wado ee umma arrahmaan ay aflagaad ma wado ogaadeena macaayin waa umad Soomaaliyeed walaalada ya laakiin runtan ii sheegaya waxa la yiri maxaa la jiray nin bay meel buqtaay farta iyo meesha buqtan isgaarsiinaya walaalo farta iyo meesha buqtan isgaarsiinaya ee Soomaalina qofkii runta sheega way naciib yihiin waana iswada ognahay FIFA ogaadeen baan leenahay wadad jira wadad walaalaheen ah laakiin inta dilii sheegaya runta aan baqaado aan baha qaadanin aan ba ka dhaqaaq aan baha ka dhaqaaq ma ila socota waxa weeye dadka jigjig marka laga soo galay jigjiga loo soo socdo gidibka lagu soo socdo ee magaranaysa oo qaybta wajale laga yimaado basaska la soo raaciyo hooyada Soomaaliyeed oo ka maxaa la dhahay ka yibsanaysa arda sababo mariyaha ka yibsanaysa ama mariyaha rag ha noqoto ama mariyaha dumar ha noqoto waxay la soo istaagtaa wad ogtihiin baabuurta hoosteeda dumar kana waxay u soo dhiibtaa googaradaha iyo duruucda waxay tiraa hooyo ii xiro way iska aaminaysa Ilaahay dartiid xitaa qofkii tuug ah wuu la tagaya mariyahaas qofkii tuug ah Ilaahay ka cabsanin mariyaha wuu la tagi karaa ما فهمي كرتا وحي يقول حل سدا اي مكان اسك قدر خدانه هي ان مغران ساي لبد درعان ان توساي ايا شاشان درع لخ درع كوليل كاد اركتي غاريغاد اركتي قفكي او قادسا ادو خدان سبق لالبن سو خدانا marka tago ma fahantay okay ان رغي مخالا دها سومالييدن waxay soo xidhanayaan laba laba suwaal laba laba shaad laba laba mucuusood gooyiba madax lagaga duubaya waa wixii la iibinayay dawada magalalka qaar baa laga tuuraya qaar baa galalkii la gelinaya laba shay oo wada socda magaranaysaayay lama gelin kartid baa lagu leeyahay haye gumaysi meen ahayn lagu hayo umada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu hayo meen ahayn okay qofkii waxa la leeyahay mustabaqa keen qofkii hadii la arko qof magaranaysa qurbaha ka yimid inuu yahay passport uu wato ajnabi ka kala wadamadan joogno kala waxa la sameynaya waxa la dhahaya keen baa la dhahaya een passport kaaga waa laga qaadiya jaabka dambaa laga gashanaya haye maanta iyo mal aakhiro ana la soo qalada kuwaas aan indhay ku soo arkay jaabada dambaa laga gashanaya een maxaa la dhahayay een passportkii waxa la leeyahay anaga ku haynaa orodo kasoo noqo meesha tigis ayna hayn weena lacag la luusha bixisa okay lacag la luushu marka qofkii bixinaya isku furanaya qof passportkiisa iyo kaarkiisa inta la qaatay niman askar een isku sheegaya een magaranaysaa een xoogag waaweyn oo magaranaysaa wata dad ee calaashan een ajnabi kala dabada ku wata oo Itoobiyaankiya waxa ka dambay ka gashanaya magaranaysaa een maxaa la dhahay sharciiga gudatay waad ku furanaysaa lacagtaada marka tigirkaaga ka dhacay hada dunida ay arto sababad magaran saafisaha ku qaadatay jigjiga wax ka soo waxan ka soo ibsanayaa baa tiri magaranaysaa wajale wan ognahay wajale een maxaa la dhahay een berbera waxay ka degada way ku taalaa way ka soo degtaa laakiin waa la soo dhaafay alaabteedoo ma ora wajala la keenaa wajala maxaa la dhahay hargeysada aragtay xitaa wax looga soo iibiyo dib loogu celiya amba dulka Soomaalida ee maxaa la xitaa Itoobiya dalftigeeda lagu soo iibiya okay dadana qofku wuxuu dhahay Itoobiyaan aadaya waxaan rabaa inaan wajaleenan aado aan alaabti soo iibsado qofkii ofisii u saaray hal lacag laga passportki laga xareysanaya wajabada dambe laga gashanaya af Soomaalina ma ku qulo hadlayaan waa nimanka nayuu booliska
مركز marka nuyu boolis waa wadanka xukumayo haystay hada walaalayaal oo hadalkayga si fiican baystay markaan aniga wadanka qaybay walaak chaabta damba laga gashanaya waxa la leeyahay adeer waxa weeye magaranaysa ay keen lacag lacag isku furo 300 waxay ku xukumaan baad isku furaysan waxa dareemaysa marka inaad wadankaaga joogin waxa dareemaysa marka inaad af Soomaalina ma kugu hadlayaan Itoobiyaan bay ku hadlayaan iyaga Soomaali ah bay af Itoobiyaan kugu hadlayaan Itoobiyaan bay iska dhigayaan saasa marka mid ba Soomaaliga ku hadlaya ana kaaga soo qaadaya aniga Soomaali ah ana kaaga dhameynaya ken maxaa la intaas ay lacag doonayaan 200 bay doonayaan sidan bay rabaan dollar ken qofkii qasbiyan diyaaradii ba ka kacaysa haday doonto habeen dambe caawin inuu jigjiga ka bixu doonayay in magaranaysa safar buu watay wax buu watay wuu isku furanaya lacagti markuu isku furto xitaa inta yar wato lama baadhayo waa la siidaynaa may la socotaa dadkeena Soomaaliyeed marka way ku dhiban yihiin jigjiga markay soo galayaan waa magaca Soomaali maaha reer Soomaali laanu kaliya reer Soomaali laanu kaliya maaha waa magaca Soomaali amba boosaas ka kaalay amba garoow ka kaalay amba magaranaysay xamar ka kaalay waa magaca Soomaali weeyaan okay hadda waxay keenan in la dhaho passportki Soomaaliya kama ba shaqeynayo Ethiopia ee magaranaysay waxa soo wax sheeko noocaas ee dhaweed keenan warsan ka bnaa noocay min qarba oo shan lagu sayfay ma fahantid marka ala kulli hal waxa way eenan saasan ugu dulmanahay ee jigjig hadda soo gashin ma naariyaar giba sadahay sabax kaadad ku tirahay walaal waxaan doonayaa bartaasan doonayaa ma hotel hebel baan rabaa lacag buu ka qaadaya anagu geeyay buu ku dhahayaa lacag buu ka qaaday laaluusha waad bixinaysaa dalkiisa ba joogta sax wala la waa Soomaali jigjigaya xukuma soo Soomaali ma xukunto rumbali ni sheegay aanu runtan ku hadlayaa ogaadeen tan in badan dambarkii nigu sidii dambarkii in badan bay nigu sidii ma fahantay aan inii xan qarinayeen isma salaaxay laakiin caawa baalahay niga rafiya banaanka taalan haba suuga san kaan xaqane ha sakan aan culaybe marka ala kulli hal waxa weeye manaariyaagi baa timid waxa tirtigir baan doonayaa inaan goosto waxaan rabaa inaan u gudbo arda sabab embassaska sad ogtihiin ila ma subaxii dhuhurkii ayaa la goostaa in magaranaysa ay tigirka meesha manaariya gudhaxdiisa waayay tigirkii baa lagu jaraya tigirkii marka lagu jaro waxa lagu dhahayaa waxa dhahaysa waxa lagu iyaga ku weydiinaya xitaa sharci ma leedahay itoo maxaa haysata mustaqbadii aad lagu dhaafiyey miyaad wadataa maya okay imisa wadan baska soo kariyaan imisa aan wadanin in magaranaysa ay yeeneen imisa aan wadan baa lagu leeyahay mustaqbo halkaas isku baxa balse aruriya toban baa wadan baa gaadigi wuxuu qaadayaa dhowr iyo 20 toban baabana wadan mustaqbalkii ma fahantay waxa la dhahayaa tobankiina isku tago isku tashado inigu wax iska soo farsameeya sidan inii dhaafino gidibka haddii eeg manaariyaga wal jooga san gidibka inii dhaafino isku tago inigu wax iska soo saaro aan magaranaysaa inii dhaafine dadkii baa isku tagay xidhay aniga konta man haya aniga marka konta ka dawaa waa lacagta birta ah aniga konta bir baan haya aniga 100 bir baan haya aniga 200 baan haya lacagta la isku arursanaya yaa qaadanaya tuugi meesha fadhiyay oo qayilayay oo askariga isku sheegayay oo marka meesha fadhiyo dadka u xog sheeganaya lacagti qoladii marka joogtay magaranaysaayay eeneen maxaa la dhahayay meesha manaariyaga ayaa la hadaysa sankayga ku mashquulina sanku yaraan xalay marka waxa weeye qoladaas ayaa ku mashquul magahay ku mashquulina bilis waay committee baan iska xidhiso committee ba xidhiso maalada wasunta halkaas uma ogi laga xidhi committee wayna ma baaragna baa anagu waxaan daldalne maxaa sayash ma hagaagisay marka halkaas lacag laga qaadayaa 100 dollar ha noqoto kana dollar ha noqoto 10 qof laga qaadayaa 10 qof marka halka lacagti laga qaado waxa la dhahayaa cidina la hadlaysa ma jirto cid saayni eegaysa ma jirto raaca gaariga wakaas gaariga waa lagu qaadayaa gaariga markii lagu qaado darawalku u baa ku saaran askari laba nin baa ku soo raacay marka la dhahayaa arheebla waa horto magaranaysa yara dhaafiya damaashi dhaafiya laba dinina gaariga markuu socdo suuqa ka sii baxay istaagayaan ay biga digayaan haye way nigu balamina ninka sayna dhaafinaya gaariga oo horta lagu leeyahay lacagtaadina waa laga cuno wax xaq darro hadda bal eeg wax xaq darro runtu markaan isku sheegno waxa soo kale waxa la sameynaya marka gidibkii gaadhid Itoobiyaan ku kala soo dagaya Itoobiyaan ki marka iyo qoladii oo dad Itoobiyaan kale ma jiree waa yagii de waa qoladii marka Itoobiyaan waa qoladii al ogaadeen iyo weyn al gumeysiya Allahu akbar arba shagrbash briyan wani laa wamku si wada marka ala kulli hal waxa la sameynaya yagiba kula soo dagaya af Soomaali ma kugu la hadlayaan Itoobiyaan bay kugu la hadlayaan dadkii baa dhahay soo wada daata dadkii baa soo daadanaya laba nin baa soo galiya meelaha hoos hoos u eegaya damarihii iyo hawluhiyo adduunkii waxaad sidatay kareem haddaad wadatay haddaad wax cusub sidatay haddii aad magaranaysay mariyo wadatay ayaga la dagaya yaa la dagaya waa Soomaalidi maxay u la dagaya xaasis ku daysiinayaan hadda ila soco
هذا نينك والله وبالله أطلعي أنا الشيء بينك كدريدين عرض صوابه يلا ما تيجي تيجا ملا صدق تجرب على جوستاتينيا عرو حديث كان قفك تشتكي أنت صامري إثيوبيا كجارك بارا يمريها ككاسو روبيا النو إثيوبيا كش مستبقك ودين يا شيخ أنت لجاسو روبا جارك وبلجينا يا حير بس لوجي هو بيوح ناسدت قال لقولي صامري دم حيتك عند أمريكا تيجي تيجا تجنيد إنه يكتراها صوتيها أي محل هذا هاي كلام بحرق أي محل هذا هاي واحد سدته مريها جي واحد جرو أركي السوق قاضية واحد ولا دادنيا محد سمين كرتا قالوا جو بكرني هاي أديكوا سقطها المجرنا ساي في صادو دنا كعدة عيا هادو دنا سفارات ببريد لجارة أسر كي ثلاثة كوب عيرمس صح أوكي سدي بكو صفورة وحلو جدا هيك دين كوستاجا يساس عكان مستبقى على كان مستبقى على كان مستبقى على مستبقى ما جد حاجة استاي كان مستبقى على حاجة طبعاً كيوقف ولا على يالو وهذا العقد والله إلى حد يشكك كتير تاشي كلاس طبعاً كيوقف وهذا لقى الرصدي العقد محل هاي حوقة أو حبه سدن أو الصور دعي أو من ناري أقليه أنا قاعد ندافين إنه نقول بالله مين الناس تقدر ده أنا كمان أشري وأطلب كتقدر ده أشري أرض وبحلي والعقد لقى قاتي عيا لقى لي بيا قاعد قتاد كي مكهرة لود البسيني حلق نوبير حلق نوبير أنت شرع إلهي ما حرستي بتبقى إيمانا يا أفسو مالك واحد ليا هذا إيه وضد القوة شق استفتو بيا ما أنت كلك واحد ليا وأنا بلاي ود من بدو جد دورك وكتري وعلى رخي أدر نينك إسك أفكرت ده هديك لا قاعد قوات كهرسان نينك قاعد قوات تجيا وأمر يا وحيد هيان نستبطن كا قالنا الدقاق قاعد وضد حق الشكيستك علشان سيقولنا حان ضد كان أيوم هذا إنه قاردي وكتيجيو. إلا قاردي على عبتي بربا كسارن. وحين قطبة مريا حاجة مر هدي بيجالين ما كاري بنايان. دوده هدي كوفران تاي ما كاري بنايان. عذرك هدو هاف كوي هاي ما كاري بنايان. لكن وحين ما روردن ده. أم بديب هوا يفسدان ده أم بريرو هدا هوا جستان ورا ميل هران. لباس شيء سكوي جهدا سيدتيد. هدا لباس حبادي قوة شيء على مريا سكوي جهدا سيدتيد. لباس مير ميل هرايان. تكان شاني ما مين هاي ولا. لا بنقول داري. أوكي. وحال سمين يا مركا. على كل حال هلا كهينيسو جب جبية قريب تبي كي بنو قردون ناي وحلا سمينا يا حال كي بقارو دقائق يا إير وحيرة ضعف يا ماشي استبتي تذكر وحلا هيا قارك كهرا قارك لا ينروي يا ريا تيجي ينروي إلنيا قارك لا عكتي الهجتين وكوكهاقة تقدر كي وامر هرا مقرصة عن تدقها ستاتك بس كي واكم بحي أديك واتصور هيا عسا حدنا محدن توكو قبنا عسا إن تجاب ديك عندك بسين نيم بايمان يقرأ يا ديسك أفكرته Somalia and Maria Waitobia and Nimankan, and I would think a million would go to the Gilisan, Juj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 
أنتي مركز هذانا العقل على صار من حاره سيب لاي من حاره سيب العقل سكر هذانا سيد والعقل اللي قادرية وما بصوم عليه مين الدعني يا دعية يشك ما قاعد صومالي من رادين يا صومالي ما أنا هو اللي جمستي هذا يدري جمستي ما وراها كصومالي يد جمستي نسيلها بكوداريه وردو مركو كمتشرا ندو مركو الأوجادينية إما ذي ريال وينو كمتشرتا دمر إنه جونا ذي ريال وحبا إنه لقوش الطاي مال بفردان استكفردي دمر وسيدين بان ما فهمتين لكن وحنا شيء يا ورقة أدون كواحد رجوا يوريرها بربورنا يا لسه يا ورقة نيو والله يبلا تلا مركو هون تاني شيء ما فهمتين مرك على كل حال سيدي بدت كل وسيدينية أنت كله جابور كواد نعس النفطرة استب أنتي ربك سعيت استب ويتوبيانك وحبك ما باريان مسرعك ما ويدينيان مستبقك ما ويدينيان وحبك ما ويدين سيدي بيتوبيكوا جلسة ما فهمتي وان عرض صوابات عرفت أنتوا اللي يجي هاي أيات سيدي كوا جلسة عن إذا وحبك ما ويدين صلاة الصبح أت جلسة لكن ماشي الله بذا ما يلا ذا صومالي ذا عناه الله جهايو الله بذا ما يلا ذا صومالي ذا العقد لقى قدعه حوله لقى قدعه وحستان لقى فرته ولا على يالو وحويه وماشى محله هجد بكاس يمحله هاي ماشى استبتاس محله وش على قيبته صومالي توبيا كنتني نشيل يعني أوكي دبكاس كتير مركع قل هذا أم بقول أنا فهاتو أم بقول هذا كلاس وقاعدين ككلاس هذا أم بقول دي مقرن الساعي المحل الهاي يعني نيو بوريس كه هذا أم بمامل كي هراء هذا أم بمامل كنا هذا وحصل ما لدا صدق صحيح تاس حركة سك جوجو بين بنا وسومالي إثيوبيا أوكي وراي هاي عتمنا والله بالله ودي واي سنين أنا شديش كي وراي شو لبنا لبقى فن بلوج استصاري شو لبنا الحين كل بتيك بس سو عشرين ويخل خلينا يعني ما فهمتي مركا وحبي توبيكي دوني يعني كسر عليك عيل كومنتي قاعد تكحري هذانا مركا على كل حال تاسو تشجع يا هاي ما فهمتي تاسو تشجع يا هاي قفقي لروح وين يا هاي لا يا أنا مال بعه دبل لو قدي بعه الأوجادين هي ماشى لو قدي بواحد تهاي واتشجع دحرية دوادا كي يقو قتل يعني بدحوينها كي يهين سقيها لو قدي بس سقيها ولي قام مقشة وماشى هيلب كلو قالوا بيلها الجبوية بس هيلب كلو قشة عد كله هل جبرو إساقة
oo waliba maxaa la dhahay caruurteedu iyadu meesha ku dhashay in badan dadka hore la yaqaanay ayaa kula magarasahay reerka taraxda reerka la dhaho gabooyaha la dhaho maxaa la dhahay hawlaha hawla qasin ayaa ku qala xoola saamarka u yimaadaan neefkiyo waxaan ku wari sa u bururi haday sa u taabtaanba wala jaraya xadiga loo jaraya midii hore ka qaadanayaan sandulle sandulle askariguna markuu soo eriyo askarta dadka bilaadanka markay soo galaan ee maxaa la dhahayay haddoo waa shacab baa kale markuu soo eriyo suugiyaha markuu soo galo askariga dib u noqdaa way ogyihiin meesha kaliya xoog ku leeyihiin baa maxay halkaas suugiyaha ma baad heliibka taabo amba walaay markay iibsanayeen hasi gacanta xagga dabo galeen aga oo galay waraaysa ma baad saasi u taabo haddii saa u taabtaan jan waa la jaraya heliibka waa loo jaraya qofkii waa la siinaya sandulle amba lacagsta amba hasidani haddii qaadan waayna faash baa lagu jafaa ar soo qora maxaa ladhaa nimankiiyo naagaha reer etoobiya wiir soo qora waa been ma fahmi kartaa marka waxa weeye reer etoobias cashan kalirkii saasinka kasoo gudbay waxaan usoo gudbay haddaba nairobi nairobi waxaa jooga qalashubato qalashubatadu waxay tahay inayaroo facebookyada ka hadlayeen arkayay la warwaraysto ilka cascaso iska dhaqdhaqdaa guriya sidu naaga iska qosqosleeyay ma fahmti bala macno wuxuu ku qosleeyaa la garanayn baa la waraystay wariyaa waraystay waxna iskugu soo totoosiyey wuxuu yidhi niyahow bk calashan soomaalida kale calashan magaca soomaali kagamu baaqan showgiisi haye muxuu kaka baaqday ba noo sheeg noo sheeg haddaba magaca soomaali iyo somalilan ayaa laysku diraya reer xamar cashan dadka muqdisho jooga iyo dadka reer somalilan baa laysku diraya sax walala yaa isku diraya inankaas afkiisa ka sheegay waan jeclaan lahaa hadda mobeelkii kale iyo dansana waan jeclaan lahaa inaan nini shido codkiisa mayla socotaa wuxuu yidhi adeer nairobi dastuur baa noo yaala dastuurka noo yaala wuxuu yahay qolana maxaa la dhahaye waxay wakiil ka tahay mas-uul ka tahay ay u talisaa maxaa la dhahaye fanka iyo fanaaniinta qaarna mas-uul waxay ka tahay ay u talisaa maxaa la dhahaye fiisayaasha iyo adduunka iyo baasaboorada iyo dahawlaha kala socda ma fahantay marka bk muu soo marin meeshii la doonayay waar imaaday rayaal inigan inii dhiibaya meesha farxiye kabayra fanka lagaga joojiyey oo maxaa la dhahaye lagaga joojiyey yurub geeyo 2016 miyaad ilowday ii sheeg lagaga joojiyey maantana bk lagaga joojiyey saddexdaba soomaalinimo lagagama joojin saddexdaba soomaali lagama jobal eeg farxiye kaba yare soomaaliya iyadiibaa ka timid iyadiiba ah may ay tamin sababta maxaa la dhaha 2014 looga joojiyey showgeeday qabanaysay muxuu yahay may sheegi kartaa sheeke qabiil bay ahayd haddaba qolaa u timid waxaa la yiri yaa yimid farxiye kaba yare way heesaysaa haye hana soo marto waxay tiri hana la kulanto waxay tiri la kulmi maayo maadaama tiri la kulmi maayo showgii baan joojinaynaa marka waxaa jirta sabab ay marka ogaadeen ugu xoog weyn yihiin soomaali kenya sujuuya degan sida sababtee cashan ma fahmi kartaan haddaba anayna fahansiinaye xilliyo hore dadkii soo galay baa madax ka ah ma fahantii 4 nin oo ogaadeen ah baa madax ka ah dowladdii ku jirta saa daraaddeed ayaan u adeegsanaynaa ayn magaranaysaayey dhallinyartayada uguna hanjabaynaa dadka masaakiinta ah oo meesha degano soomaaliyeed iyo dadka reer soomaalilanda marka in adeerkii baa meesha ka atoora in adeerkii baa meesha ka taliya in adeerkii baa magaranaysa xukuumadda igu jira dadka waan ka adaga farxiye kabayro showgeedii iyadoo caawa oo kala qabanaysa 5 maqhribnimo ay tahay ayaa showgii laga baajiyey maxaa looga baajiyey raggii yiri nala kulam nana cashan kaali nala kulam kulan may ahayd niyo kulan kaali nala kulam qof carab la kaali nala kulan dabeetna ay diiday weeyaan waxaa loo tegay ninka madaxda xoogaa soomaalida madaxda lagu sheegayo amba soomaalida meesha jogta lagu sheegayo markaas ala ogaadeen iyay u badnaayeen waa loo tegay waxaa la yidhi gabadhan ma garanaysaayey madaxweynihii dadka xasuu ku jiray soomaali etoobiya marka 14 isaga haystay la soco ayay usoo heystaa magaranaysa iyaduna shacab bay wadataa calaashan oo maxaa la dhahay dowladda taageersan annagana oon anifaana la dhahaa heesana lagu caayayay qaadaysaa meeshii waa la isku dilayaa waxaan rabnaynaa shuugu noo baajisaan inankii markaa meesha madaxda ka ahaa dadkii kasoo cararay etoobiya oo magaranaysaay xukuumaddii cabdi iley ay soo eriyatay buu ahaa sidii buu yidhi haa mayada cabdi iley taageertay haa waa baajinayna sidii baa lagu soo baajiyey show haddana waxay tahay farxiye kabeeray in yar kabacdi waaba loo yimid haddana dhowr cisho kabacdi wax laygu yiri ba tirahaye fadxiya naga raali noqo soomaali qabqabiil bay isku garataa waxaan ogaanay hooyadaa inay magaranaysa reer ka tahay magaranaysa curadkiinu reerku yahay waxaan rabnaa inaa showgii qabsatid
دواه هي العقدي يكبح ذي ما دي عرين سان ما العقدي كم عرين كرنا لكن وان خصو عمرينا رحية كبيرة واحد تري كوح ذي كلام لا تشطي عن كوري بالكور رما تيس كلي جبالي واحد تري سيدي باني جوا واحد تري يلعب عبسنا يهضن هذا نسك كلي كتر صدح بقول غفوا يسوق الشيء صدح بقول غفوا ما حبها يسمى بالثمن دولار هذا وصدح بقول دور العقدي كع قزارتنا ودريم كرتان سيدي بيمارك رحية كبيرة فانكي مقرن ساي برتي هاسي هبين كيس بدنك وصلي كتاي اسك كتكتا شيكل ميش مخا ماركا كجيره نيمانكا ماركا ميش ددك سدا اوغلي مغعيدود حدن اني سو خصو مد يوروب بالا دها يوروب يوروب ناك ولا بي جيرت لكن ان يوروب دها وا ماركا مقلي يغو هريسي كليب كداولي منا وحا لا دها عبد الفتاح منا وحا لا دها عبد الفتاح جرمل كندو هدا كنوليا وحا لا يابا انو داونايو امبا داون دو ان ماركا علاشان مياد يلودين haddii shalay farxiye ka beera waxa aad ku sameysaan haddii BK BK la soo haray suq imaad ilo dir hakan yar dhig BK ba soo haray way BK wuu tigay BK markuu tigay wuxuu qabtay saad ogtihiin 26tankii xaflad yar oo ah wuu qabtay sawiro iska soo galgalay wadninku waxa ku shawka ku dhigayaa baa la yiri waa la raadiyay meel adigu ma garanaysay huriyo kiyaawi muha madaxweynaha meesha lagu dhaariyay ayuu shawka ku qabsanaya waa hool aad u weyn wa hol calaashan umado dhan wada deeqay waa calaashan hoolasha yar dadku kareysanayeen isagoo muu kareysan hol qaali ah bu kareysto ka balaadhan kii ka way wuxuu yiri facebook aan ka aragnay holki caawu ka inuu yahay dhig addresskii wixii ba marka bk markuu yimid xaq ku niru biirna la kula hadaan anaga calaashan meesha qorta ku haysana anaga ogaadeen ah rag madaxda noogu jirta way maadeeraday anaga warqadan u qornay codsigaan u dirnay aqbalayaan anaga nala kulan oo maxaa ka anuu ina ma qaadin wiir markaan xayna gala kulmayna ma baaqaane haddana wuxuu sameeyay video yaal la isdhaafsaday haddaba video yaal la isdhaafsaday BK video yar rubu Dubai u leeyahay magaranaysa anuu showga meen calaashan maxaa dhaha showgeyga waxa ka calaashan showgeyga waxa ka wada hadlay anba may wajowgeyga waxay quseeyaan Soomaali laba dawladood Soomaali iyo Soomaali fiidiyowyada hawada la isku mariyay anaga afka BK umbay waxa sad ka maqashay hawada la isku mariyay fiidiyowdaas WhatsApp iyo duun balas ugu diray waan arki doontaa weyn inoo soo bixi doonaa wax la qarinayo ma jirto fiidiyow ku asra fiidiyowyahan jabaada ku na fiidiyow jabaada bal arsho ugu dhigayo iyo bal han aragne miniga miniga iskala dawladda inii soo daba fadhiista ogaadeenoo ee maxaa la inii soo daba fadhiisan maayo dawladdan iyo calaashan kana dawladda isku haleynayo markaas iyo dadkii meesha joogay Soomaalinimana meesha ma ayaan shacab reer Muqdisho ayaa lagu dirin BK BK na waa qof si xun loo caayay qof baraha bulshada shalay talwaad waqti wixii lagu sameeyay okay waxa la sameeyay BK sidii buu markaa shawgi habeenimadii markuu siri qabo inamadii raaba tagay inamadii ridood bay u tagayaan adeer meel lagaaga badan yahay baa la yiri iyo waxaadi colka badan iyo biyo ka badan ba way ku xafiyaan colka badan iyo biyo ka badan ba way ku xafiyaan imaadii radii bay u tageen maadaradi markay u tageen waxay dhahayaan ninkaas shil waca uu qabanin sidan weeyaan keer weeyaan rag sida joog lagu baaji waa gumeysi shalay hadii adiga lagu gumeystay walaal Itoobiya Kenya wali ku gumeysato gumeysi xornimo wali aadan qaadanin magaraas aadan wali xoroobin xaq maaha inaad fanaaniinta Soomaaliyeed shacabkooda u heesaya doonaya inay wax ka qaataan inaad walaal cunsuriyeysid amba aad magaranaysa dhibaatada u geysatid marka koobaad meela socota BK sidii markuu uga baaqday waad aragteen shawga iyo magaranaysa banaan baxyada iyo magaranaysan madaxweynaha Soomaaliland Muusebixi aan loo dooran aan loogu soo dhaweyn inuu intii la doortay aan loogu soo dhaweynin waad aragteen BK ina loo sameeyay inuu madaxweynaha ka soo heesay inuu magar saxafada loo dhigay sidii airport loogu tagay sidii magar saayay aanan khayriyada loogu tagay magaranaysay masha Allah waad aragteen waayay baraha bulshada dadka ka caytamaya iyo BK waa la isku dhaftaa BK iyo baraha bulshada waxa la isku dhaftay adeer BK wuxuu yiri maxamed misa inta kale wuxuu yiri xamar ha iska maqnaato inta kale halkoo doolar bay iga badan soomaa reer xeer xamar marka reer Muqdisho ayaan fahansiinayaa wax hadalka jawaabtiisu waxay ahayd farxiya kabayre farxiya kabayre markii la weydiyay magaranaysa Minnesota maray xaflad ka dhigisay iyo Habib Khalif waxa lagu yiri magaranaysa ay fanka calaashan magaranaysa hooyadii fanka weeyaan hargeysa sidan weeyaan maadan tagin amal waxay tirmayaa anu reer Hargeysa waan in jecelay laakiin inii ma soo socdo inaan ku ku jawaabay waa hoggaamiyihii fanka Hargeysa waa sidan anigu ma aqoonsan bitir calaashan Soomaali inta kale oo waan u soo heesaya fankayga waan uga soo heesaya laakiin Hargeysa tagi ma ay ka heesi baa bitir marka ina maadareeyaa la waa jawaabti farxiya kabayr marka ay sheegtay jawaabteedii hadatan farxiya kabayr hadda waad ogtiin waxay ku sugan tahay Soomaaliland
Soomaaliland bay hadda ku fugtay iyagoo shalay dhukuri aan u bixinay haddana reer Soomaaliland maantana farxiya dheeman ayaa la dhahaa maantana farxiya dheeman ayaa la dhahaa ma ila socota marka almihiim waxa ay tahay een Soomaali weyn waxa uu sheegaya shalay isagoona been Facebook isagu lahayn ee maxaa la dhahay BK ayaa wax la soo digi jiray maalin kasta calankii magaranaysa isagu iyo isku geeyay calanka Soomaaliyeed isagu ku taagan asagoo magaranaysa ay xabadii intu saaqanta lagu galiyay calanka dhushka siinaya calaashan BK waxa uu lahayn BK Facebook asagu mu lahayn wuuna ino sheego uu soo galo television baa lagu soo wuxuu yiri aniga Facebook malee ma haystaa waxa calaashan dadka marka kala dilaya walaalaha afka isku gelinaya waad ogtihiin waana dareemi kartaa ma ila socotaa muhiimaddu markaa waxay tahay imaaday rayaal runtan inii sheegaya Soomaaliland waxa weeye reer Soomaaliya waa lagu diraya reer Soomaaliland ayay u arkin reer Muqdisho inay yihiin cunsuriyaal reer Muqdisho waa dad wanaagsan waa dad qalbi wanaagsan waa dad masaakiina maalin kasta qarax iyo dhibaato ku haysto ku socoto ilaahay masiibada ku habsatay ilaahay ka qaado biikeena way jecel yihiin laakiin waxa taala meeshii inta al-ogaadeen ya magaranaysa ay shirki magaranaysa la wayna waqbi mar haddii kii madaxweynaha calaash madaxda ka ahaa oo xukumaayo ogaadan yahay kii wax diidan uu ogaadan yahay kii shawga magaranaysa kansaleen uu wax ogaadan yahay weena ka yar leeyahay anaga hana la soo maro anaga hana la soo fadhiisto koox baan Soomaaliyeed waabdeen iyalka yar yar oo Soomaaliya ka soo qararay oo magaranaysa qarxii dhibaatooyinka ka soo arday oo soo galay Kenya iyo ciyaalka yar magaranaysa bas wax u xareysan yihiin wala Djibouti wala Soomaaliland wala Soomaali magaranaysa Puntland ahna oo yimid maxaa la dhahay Nairobi yimidna gumeysi bay ku joogan gumeystihi shalay la gumeystaa sagana gumeystay ma fahantay laban din markay istilaan baa lagu leeyahay Soomaalida kale iyo markay istilaan baa la yiri maxaa la dhahay ee nimanka ogaadeenka wuxu dhahayaa wallahi waan ku xuraya naadirkay baa xilka hayo meesha fadhiya imaade real run aan isku sheeno guul iyo gobnimani ni rajaynaya runtana ka maxaa ka dhixina alogaadeed iyo soo qabsada wayna soo qabanaya mayga soo qabsada saaxiibaya ana qoraalka haddan soo furanaya inshaalla qoraalkiina wayna kaas soo qabsada mayga wayna soo qabanaya marka almihiim waxay tahay runtan inii sheegaya wax kasta waa qarxis waa shafilaad orto daawada maxaa la youtube-yada daawada waxa weeye een reer Soomaaliland midbay ku khaldabeen xalay een inaan ka yaro la dhaho maxaa la dhahayay een ciro bakal ciro may ahayn inay magaranaysaayeen amba buud u qaataan amba ku qamaamaan amba dhahan ogaadeen baa magaranaysaayeen sheekada ka dambeeyay amba sheekadaas magaranaysa waxa loo kansalay adiga dhimanka ogaadeen xagga joogay la xiriiray adiga ka dambeeyay magaranaysaayeen sheego inuu ka baaqdo sida daraadeed inay ku qamaamaan xaq u may lahayn waa inaan abtiloo yahay wadanku ku dhashay wadhiigiisa xubirtiisa baa ku aasan dhigiisa baa yaala marka waxa weeye abtiba loo yahay madaxweyni saaran yahay inaad deesaan bay ahay taasuna maxaa la dhahaa reer nimanka jooga maxaa la dhahaa jigjiga oo maanta BK na soo eriyay oo aan u ogolaanin calaashan showga inuu qabto maxaa la dhahaayay Yurub geeyayna 14-kii u diiday 16-kii u diiday walaalayaal ma waxad ku tusaale qaadan weydan ma waxad ku xeerin weydan Sultan Seraar iyo ninka la dhaho Xariir Axmed Soomaaliland sidii loogu soo dhaweeyay ma taasad ku tusaale qaadan weydan sidii Soomaaliland loogu soo dhaweeyay sharafta lahayd daawateen aad sida uu arkayseen loogu marxabeynay maad ku tusaale qaadan weydan sidii dadka dhaantada ciyaara sida Axmed Burin oo kale markii la geeyay oo sidii loogu soo dhaweeyay miyaad ku xeerin weydan BK mana socotaan sheekadu waa taas alawgaadeen iyo ka shidan tahay waa la iskirbaashaya wayna soo qabanayaa farta soo taagta waa yahay halgamaaga on alif waa sawaya gaadeen ugu jira social media assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan ka tahay anaa ku taageero FIFA anas ku hayo badan ka jirtay caaw reer kan kirbaashaya marka dhagaha saxiisa aw saad noogu tustay adduunka inaad run baan sheegaa anaa ka wadaa ku baxay ilaahay baan kugu dhaariyo ilaahay baan kugu dhaariyo nin weyn baa tahay social media ku jira wax og aan bii keenna ebo xurbaad qofku xurbiga laakin ilaahay baan kugu dhaariyo waxa ka sheegay oo waliba tigtiga ka sheegay ma been ba inaad dadka lagu horta alxamdulillah horta aad baan maasantahay aad baan ku dhigay sharafay horta 100% ku salaamayaa waxa salaamayaa dhalinyaradku daawanaysa dhamaantoodna waa salaamayaa oo umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta shalada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa saddex qodob baan wax ka dhahayaa qodob kala tiri ogaadeen baa jigjiga iyo wajaala ku guumaysta oo waa iyaga oo la guumaystay hadda dadka ku sii guumaystaan oo wajaala dadku ku baadhaan
oo waxa ku baadhaan dharka ka furtaan oo waxaan ku yidhi halkaas ku baadhaan ilaa iyo jibriga ku baadhaan iyagana waa la guumaystaa waa qodob qodobka labaadna nairobi iyaga oo xitaan ku galay bay dadka haddana kusii guumaystaan adeegayaashooda uhuriya qodobka saddexaad ee bk ana waa dul istaagi doona horta qodobka koobaad tii ogaadeen baa la guumaystaa horta eregaasi waxa weeye waa ereg qalala dhulka soomaali galbeed waxa ogaadeen u badan yahay qabiil aan deganayn ciisa gobol iyo bar degan garaa gobol degan waxaa ku dhaafsanaha kalaa degan isaaq baa ugu yar oo afar degmo ka deg saddex degmo ka degan majeerteen baa ugu yaroo laba degmo ka degan dhulbahantaa wax ka soo gala karilaha wiyaa baabili iyo may muruqe iyo wadale gabooyaa degan oo taqaanaayo maanta hadda aan lahay jigjiga lagama daba hadlo oo adigu sheegaysay oo waan kugu raacsana inaad tiraahdo reerka lagama daba hadlo taa waataan doonayaba lagama daba hadlaba inaad tiraahdo waataan doonayaba oo inuu laandheereyaal noqon baa rabaa lagama daba hadlo anaaba idhahda inaan laga daba hadlin waana sax waana dhulkoodiba joogan laandheera dhulkoodi joogan inaan laga daba hadlan baa sharciyaana laakiin dhulkan soomaali galbeed baale soomaali qabiilka ogaadeen ugu badan yahay de qabiil ilaahay badiyey laakiin qabiilan waa la deganan ma jiro hawiyaa degano wasiire kule majeerteen baa wasiire kule isaaq waa degano madaxweyne ka soo noqday ciisa madaxweyne ka noqday waa la wada leeyahay tan kale aad tiri ogaadeen ba dhar ku meydhan jiray waxaa jiray cabdiile nin la odhan jiray cabdiile ninkii la odhan jiray aan ummadda soomaaliya in qalan laga galan dadana cabdiile ninkii la odhan jiray nin ogaadeena wuu ahaa dadka u shaqeeyaan ogaadeenba umay badnayn soomaalida kale u badnaayeen midna waan kaa odhano mid kale haddaan kugu sii daro cabdiile dadku bahadgelayay u jeel ogaadeen u samaystay jeelka jeel ogaadeen la yidhahda ku gurto uu gabdhaha halkaa ku bahadgelayay ogaadeen bay ahaayeen taana ku darso dhulkiina ogaadeen besi ma degay waa la wada degaya haddaan anagu degno wasiirada noo daayo nooga guura hadda fiiri wasiirada noo gaa inaa horta laba isma qabanayaan laba isma qabanayan waa laba isma qabanaya xamdi laba isma qabsanayn maalinta wasiirada la qaybsanay hadda toddobiyo labaatan wasiir weyaan toddobiyo labaatan wasiir weyaan hal su-aal baan kala saxa baxaya shalay markaad ama daraad bahan haadeen leefafkaaga markaad soo gushad waxaad tiraha somaliland meel loo dhan yahay maaha waa maa waa waxa weeye waa isaaq land isaaq eliya u taliya looma dhamo yaani waxaan ku leeyahay hadda ogaadeen iyo looma dhamo ii sheeg waxa loogu dhan yahay yaa madax ka ah ninka keliya madaxweyne ka noqdo waayo ninka keliya ma garanaysa somaliland baa dhaanto xoogaa yaro dhaanto ma garanaysa ayay samaroon mar madaxweyne ka dhigteen marka inaadeer waxa weeye warnigawaynagu hoos nool yihiin waynala degan yihiin jaar bay inala yihiin laakiin dhulku waa dhulkii ogaaday markaan runta isku sheeg may waad mahadsan tahay aad umahadsantahay ogaadeenku horta majority buu ka yahay u badan yahay isaga gobolada ugu badan dega laakiin dhul ahaan haddii la yidhahdo 32 qabiil baa dega ninka isaaq ee gaashaamo dega aniga inuu yidhahda waa lagu gumaystaa wasiire meesha ku yeesho xaaraan weeyaan ama gaashaami iyo harshin hadda muuse harshin bu kasoo jeedaintaba waa dhulku waa dhulkii soomaali laakiin gumaystaha weli haysta fiiri taa aynu isla garano horta 700 qof baa igu daawanaysa aynu isla garano dhulkaasi dhul soomaaliyeed yahay 72 wasiir baa hadda ah 72ka wasiir 7 wasiir baa ogaadeen ka ah 20ka kale waa soomaalida kale 20 wasiir baan ogaadeen ahayn 7 wasiir baa ogaadeen ka ah haddaan anu markaa dhulka leeyahay oo aniga lay guumaystay keligay isaaq waa dhow wasiir leh maxaa aniga yacnihi aniga maanta 12 wasiir qaad halkaasaan kaayu kuma sii fogaanay hadal kuma tobanayo dhulkaasina waa dhul soomaaliyeed ogaadeen keliya lama guumaysto midda kale ogaadeen haddii soomaaliya la yidhahdo ogaadeen waa qabiilka soomaaliya ugu badan dalka soomaaliya la yidhahdo waa qabiilka ogaadeen ugu badan wuxuu kaga badan yahay qabiil walba uu kaga badan yahay majeerteen basaa kaga badan qabiilada ka o dhan ogaadeen baa ugu badan saddex gobolka soomaaliya ka degaa taana ku darso oo haddii la yidhahdo soomaaliya la yidhahdo khirada sawanka anu hadda weligay soomaali galbeed ma arag soomaaliya ka imi weligay soomaali galbeed ma arag laakiin waan ka hadlaa waxaan ku yihi soomaaliya iyo waxaan ku saddex gobol laba jumbooyin iyo bakool baan degnaa halka ku darso qodobkan halka ide oo annaka yani gaarna nama gumaysto arrintaas waa soomaali galbeed dul soomaali galbeed la yidhahdo oo ogaadeeniya ku magacbaxay baa la yidhahda si aynu soo dhacsanayn inu soo dhacsanno haddaynaan soo dhacsanayn halka iga dhig calaa kulli xaal anitaakaa ma yeelin imana madsiinaysid soomaali galbeed soomaali galbeed waxaa dega oo madax ka ah horena uga soo ah iminkana ka ah una taliyo kana kuna fara badan waxa weeye runta markaan kuu sheego waa ogaadeen iyo dhulkuna waa dhul ogaadeen iyo calan baad samaysatay calanka aad samaysatay muxuu yahay so kii ogaadeen iyo maaha war inu aad reyaal runtan isku sheego
صح عرف هو صح وقاعدين الجغرافي بالوي ده الله أقول هان يعني والله صور دحين يا وما قاعد جغرافي أي درس قري وما قاعد عمل كل دحين يجي لو قري لو كي ما قاعد لو بالي دون يا سيد الصمد أو كان لو بالي دون يا لكن كل صور كل وارد صور مالية جرى غوب جرى وقول ده تقول ده خلق قبل دقة ها خاصة كي تجي هذا كومات كومات فري كان كلا يلا يا عبد إلي وقاعدين بدرك بارنا وقاعدين ما بعد عبد إلي وقاعدين ببابي وقاعدين ببابي قبيلة كلهم أخرى وقاعدين ببابي لكن dadka hadda la soo gumeystay abdi ila soo gumeystay on alifta ah hadda jooga kiiniya dadka isbaarada dadka masaakiinta oo fanaaniinta oo doonaysa imaji Soomaali joogtay inta kana ka soo heesaan isbaarada u dhiganaya oo kan madaxya ku hoynaaleen kii nay qodob kala ka iri horta waxa weeyaan ila wax farabadan xisaa loo baahan yahay waxa jiray waqtiga hore laba nadaam oo ka dagaalamay jiray ba jiray geeska afka ugu awood badnaa oo alif iyo waxa la oran jiray Ethiopia ayaa geeska afka ku dagaalamay jiray marka Nairobi waxa sharciyan ba haystay oo alif ba haystay taxi walba fanaan walba cabdi uu soo heesa ama Ethiopia uu soo heesa Nairobi kama uu heesi jirin tusaale hadda ku soo qaato gabadh waxa jirta ogaadeena oo wali ba kala qabiilada ugu badan oo maxaa suweera labada kun iyo sagaalkii bay ahayd markii gabadh ogaadeena oo madaxweynaha taageerta oo fanaanad ah oo nimcadareen laga soo tuuray inuu heesaysa meeshii okay waayahay qof kama heesaya baad leedihin meeshii miniga iska leh mise waa loo siman yahay waa dhulli magaranaysa ay soomaaliya kama heesaya baad leedihin wax Soomaalinimo lagu diida ma jirto hawiya ugu laan dheereysan ee ma jeerteen ba jooga hada wiilka ii nayar la yiraahdo meesha saa u kala wada nin gaal jicela qaaliladan saa u dhaxboodaysa waa gabadh habar gidiira hadii rabi ku roo yahay waxaan ku hada daahir culu suba saa wada waa nin habar gidiira hadii ay sidoo Soomaaliya kala saar nay kala saar fanaaniinta degan Nairobi iyo waxaad kala saartaa maxaa la dhahayay kuwa imika yimid Nairobi qaaliladan intan aragnay aan babaranay bay reer Nairobi xaaladdii lagu ogtay laakiin imaadeer inaadeer waxa lagu diiday Yurubgeeyan waxay sameysaa waxa Yurubgeeyan lagu diiday waxa jiray Yurubgeeyan waxay horta waxa hadalkayga ninkii ogaadeen maya wuxuu yiri PK Soomaali ma lagu ma diidina waxa lagu diiday anaga meesha nooshidante ma qaxiba qof baalin bay u shidante maanta anaga nooshidante oo aan ifaadan hay oo inuu anaga na soo mara ma qasab ba madax maaha kiniyaati maaha nin magaran saay magacyo qusul maaha Soomaali uma fadhiyo sabab loo marayaa sa gumeysi maaha kibir may waa mahadsan tahay aad dad mahadsan tahay kiir waxaaba kugu soo qaaday laba nadaamba meesha isku dagaalamay nadaamkii markaa Ethiopia ka dagaalamaysay oo aan leedna Nairobi bay haysatay ugu xoog badnayd saasay tahay waxaaba tusaale kugu soo qaatay nimcadareen waa gabadh ogaadeena gabadha nimcadareen ee ogaadeen ka waliba tan qabiilada ugu badan ee Nairobi ugu badan haddii ay qabiilnimo lagu haysto nimcadareen la qabiilnimo lagu eryo ma nimcadareen qabiil lagu daayo gabadhan Yurgeel ilaa waxay ahayd gabadhii fan u waadaha u jirjirtay New Boriska gabadhii qaaday bay ahayd New Boris miyuu waxa noolaada gabadhaas ahayd gabadha farxii ka wada leeyahay iyo nin cadareen iyo Yurgeel iyo hal jibtay wada ahaayeen cabdi ilaa ka yimaadeen farxii ka wada cabdi ilaa u soo qaaday jibtiga hees oo yimaadeen ay bareen ku soo dhaweysay taasi waa taas saddexda halka ay waana saddex gabdhood oo yacni Soomaaliyeed ee qabiil midna lagu ma diidin cadareen oo ogaadeen maxaa la dhahay ninka la leeyahay BK muu caayo magaranaysa ay dawladdii horena muu amaanay sabab imika nimanka ogaadeen magaci Soomaali loogama eriyin isaga sheegay sabab saga ay u daba dhigteen sheegi ma tabiik horta waan u imaanaynaa tan aad tiri tabiik halka ay dhigweynu soo socona tan aad tiri ogaadeen ba Nairobi dadka guumeysta ee sawirka qof dadka tusayso yaa hadal yar oo dhib yar ka odhanaya walaal waxa weeyaan Nairobi dhalinyarta joogta anaa dib u wareysan doonaa lagu dib u wareysan doonaa adna waan ku soo qoran doonaa waxa weeya waa meel loo soo yahay waana qof aan soo jeedin
فيديو يكا كلهم دقيس بتاخد وانا منه. بنعس لكن وحاد دجا نمن اوغادينو بدن او سوماليه كان ولاد دجا يعني ار اف بي دجا تيرو من او سوماليه دا جيره او ار اف بي دجا وسيرو كله تا هلكا ماركا اي ديكتو قبلها لا سو اريي لو ما اريي وراي قبيل اما هويه تاي اما وحا تاي سا او وحا تاي اوغادين بكي با لو سو ديليس وار الى بكي با ولا لو ايه ولا لو وشي كلا صار اما كا غبدا لليه يورب جينيو وغبر براها برشدو دن لغا جيري ودكتا sabab qabiil yaan lagu eriyin ba sabab loo eriyo soomaa ahayn dawladda aad u heesi jirtay amba ninkaaga new boriska ana ku sheegay maya new boriska ka tirsanayd iyadoo new boriska oo gabdhaha naga leenaya new boriska oo gabdhaha kufsanaya oo gabdhaha soomaaliyeed kufsanaya ayay ka tirsanayd una heesi jirtay sidoo kale nin cadareen gabdhahaas ka tirsanayd waxa fanaan ma aha yeeyay hadabari soo fanaan ma aha fanaanku xirmiyuun ahay mayna fanaanku heesi jiray markii xabadi socoto markii u dhiibi jiray maya markay xabadi socoto waa xurma markay xabadi socoto xay ay xabadi ka dhacayso xurma waalay xay ay xabadi ka dhacayso xurma okay imaka imaka heshen xurnimo halka halka cabdi ile iyo xukuumadisi aad ka heshen xurnimo imaka dalyartii on arifo dhan wixii duurka ku jiray amba wixii magarana saayay ku jiray kiiliyo dhuka imaka ku xarootay jigjiga ay bixil ka raadsatay amba magarasa wadanka nabad ku saxay waa yahay maanta dawladda on alif way haysataa wadanka oo dhalinaysa fanaaniinta had on alif ku haysta bari xisbiga kala soo bixi doona ilaa 5 sano way dhamaanaysaa haddii xisbigaas haddana noqdo mid cabdi ilay taageersan miya la qabqabanaya dadkii hore ma hada waxa jira nidaamkii hore xabadi way joogsatay xabadi markay joogsatay cid walba waa la cafiyay cid aan la cafiyin ma jirto cid walba way tagi kartaa meel walba oo laga heesi karaya xabadiina marka dagaal baa socday baan ku dhahay xabad baa dhacaysay oo rag baa dhiig baxayay rag baa gabdha xabsiga ku jiray gabadha jigjiga oo jeel ogaadeen adaa ku weydiiyey jeel ogaadeen oo kun gabdhood ku jiraan gabadha ka soo dul heestay xaq umayna lahayn meel rag jooga ama meel ama meel yacni oo lifkiina ka heesto xaq umayna lahayn adaa waxa ku jira baraha bulshada inta ku kala bartay salaam aleykum inta facebook la bartay iyo baraha bulshada masawixii ka horeeyay wixii ka horeeyay dawladdi hore waxay baabisay waxay nooga dhigi jirtay on alif inayadu dadka dishay dhagaha ka gurtay carabka ka jartay lugaha jarjartay on alif duurka dadka lagu soo galaa dadkii soo qasbi jireen inay jiraan soomaa telefishinka ka daawatay sax walaal intii baraha bulshada la bartay oo la ilbaxay oo dadku hore u soconayaan ayaa la ogaaday inay dawladdu hawshan waday on alif dad la dulmay ay ahaayeen marka ayaduna waxay ahayd dadkii markaa la khalday oo la yiri dadkaas aad dadka dilaya xasuuqaya xabashada dabada ku wataa iyaga dadka dhagaha ka guraya marka dawladdu meeshii markaa ka jirtay ta amaanaysa see waa qofkuna waa mahad biir waa mahad biir xamdi hadalka aad ima siinaysid hadalka aad ima siinaysid mahadda waqtiga la joogo mise 2019 iyo 2014 2019 xabad baa socotay baan kuuli ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado nidaam cid walba oo nidaamkii cabdi ile la shaqaysanaysa waan qaatay hadaladooda waan qaatay Ethiopia Soomaali cola ah aad ogtahay dhulkaygana nalaga haystaa haystaan hadda inigu daba dhaqaan ay had ka dhaysataa Ethiopia aad ognahay walaalteena dhextaala dhulkeena Soomaaliyeed u soo hanqal taagaysa kiiniya oo imid dhulkeena Soomaaliyeed ee badeena ku socotaa ogtahay ayaa aad ugu daba dhaqaan haddii ogaadeen taa la joogta akalada abu heesi waxa aad u maasan tahay boqolkiiba boqol su'aasha su'aal muhiim ah waxa aad tii ogaadeen baa u daba dhaqaa kiiniya ugu daba dhaqdaa kiiniya waxa weeyaan dadka ka tirsan sidoo uga tirsan yihiin kayga Soomaaliya ka tirsan naru saddex boqol baa Soomaaliya ka degan labada jubooyin aan ka maamulo axmed madow baa kaana joogi jooga Soomaaliya difaacayo askari Soomaali ku yahay Ethiopia jooga noqotay Ethiopia ma laha dhul ogaadeen gaar degan yahay ma laha madaxweynaha ku xigeenkiisu waa nin ciisa yaa gobol dhan iyo dil daba degan hadda sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka waa weeyaan waa nin garra ah aan afayeenka gudoomiyaha xisbiga waa nin sawra waxaan ku yiri aan akisha oo axmed sidii ilaahow dir ah ragaas aan meesha maamulo ma waa haba yacni hawiya ku jiro oo majeerteen ba ku jiro isaa ba ku jiro hadii la haday Ethiopia lagu soo weerartay cid ku qaadato Ethiopia la dagaalamay haddii kuna Ethiopia la dagaalamay walaal loo ogaaday limita la iska wax saariyo nin kale oo 32 qabiil ba Soomaali galbeed degay weyn ma aragtiniya ku ogaadeen ahayn inta ilaaha ka cabsato dadka ina been loo sheego waa xaraan nin aan ogaadeen hal Ethiopia xabad ku ridaya ma arag 32 xabad ku ridaya fiiri waan arko nin gabooyu ahaa ninkii ka xiray wariya ninkii ku xiray nin gabooyu ahaa wuxuuna ahaa Cali Samad Tarbu ahaa soo ogaadeen iyo ninkii xoreeyay oo dhulkaad ku fadhidaan ku gaarsiiyay Cali Samad Tarbu ahaa waana la ogeeyay inuu maxaa lahaa jabhadii siyaasadda maraysay
على كل حال waxaad tiri wixii ay sabab karaan waan amaanaynaa waan dhiltay allah uu xariisto waxaan kama sheegay ana soo su'aashu dibisay su'aashu dibisay waxa ka waxa yurub geeyo on alifay u dabadhaq waxa u dabadhaqay si qoladii magaran saayay new policy aan bay ku jirtay abli iyo xirxiran saasu kaga baaqday cadareenno sidoo kaga baaqday waayay bk sababta ay markaan nimankan ogaadeen uga baajiyeen iyagu weliba buraha bulshada iyagoo faanaya ay soo galeen leeyihin annaga ka atooro ah meesha annaga hana soo maro annaga muxuu noo soo mari waayey soomaali weyn shaqo kuma leh annaga weeyaan annaga meesha fukunna annaga sidana meeshana annaga nin waliba meel baa ushidan anay jigta ii shidan tahay nairobi markuu leeyahay sabab maxaa sagaasaga muu caayin on alif muu caayin soomaali magaransa galbeed waxba kamuu sheegin maxaa ka dhexeeya alaadeeniya iyo al isaaq dad isku dhow oo isku xuduud ah oo magaransaas la shaqeeya oo las ixtiraamu ah sabab marka horta mid aan kuu sheegaya isaaq ay ogaadeen wax olaada kama dhexayso waa si guuda iyaga aftisku ah way isdhalaan adeeriya ayay isku yihiin wax horta colaada kama dhexayso dhul bay wada leeyihiin soomaali galbeed wada degaan somaali wada joogaan meel kasta wada degaan horta colaad kama dhexayso taas waa qol maxamed b k maxaa lagu soo eriyey maxamed b k ogaadeen walaal ma soo eriyin amaadii marsiinio taadan kuu raacaa mise waxa mise saxdiya hadalka saxda aynu ga jawaabnaa video baan kuu soo diraya video gaa dhegeyso maxamed b k intii maqlaysa lix boqol baad ugu daawanaysaan ogaadeen muuna soo eriyin walaal haddii aad ogaadeen de yani ogaadeen noqday buro burasaaaalaiin aanan soo walaalo aniga waxaanan soo hubsan ma soo galo kamana hadda wax aniga iga daba imanaya beri ma jecli inaan ka daba hadda inaan kusoo qortay karbaashkii ma caayin reerka waxunoadba iyo tirtiba kaa laakiin muhiimaddu waxay tahay walaal maxaa la dhahaye nin baan kuusoo dirayaa waa nin ogaadeena uusi sheegayaa waa nin ilkacas waa nin dheer maxaa la dhahaye farxiye qaba yarana way ka hadashay youtube ku jira wallahi linkigan kusoo siinaya ninkaas wuxuu leeyahay meesha anaa ka atoora ah anigaa degan koox bay u xidhan tahay nairobi soo mar baan ku niri namay soo marin sidaasaan kaga joojinay show marka ninku wuxuu ku dhaliyay wariyaha ah sheekadan uu bk yiri calankan baa laygu haystaa amba reer xamar ma arki karaya ka waran de wuxuu yihi xamar shaqo kuma le anagaa ka joojinay anagina yuu yahay waa nin ogaad mayla socotoawooduu leeyahayna dadka u awood sheeganayana waxa ay tahay calaashan kenya naadeerkay baa madaxdii ku fadhida madaxtooyadii ku fadhida nimka ma garanaysaa ee calaashan loo igmado calaashan markuu fanaanka soo dego amigiisa inuu sugo soomaalida hadday istisho ma garanaysa askarta keena suga isaguna waa nin ogaadana ma fahanti walba cabdihabel isagana la dhaha cabdirashiid fatax rashiid iyo cabdirashiid waxa ladhaha mooji isagana saasaa dhaha isaguna waa nin ogaadana sabab markaa maxaa keenay isagiiba afkiisa ka sheegayoo leh soomaali weyn shaqo kuma leh anagaa ka joojinay niman ogaadeenanay xalkaasaan fadhina anaga qofkaana soo marin anaga maqaaxida noo shidan tahay sababta keentay maxay maqaaxida ku shaqtay horta aad umaadsan tahay taana su-aasha ka jawaabin hal qodob baan hormarsanaya waxaan hormarsanayaa waxaan arkaa dad fara badanoo ogaadeen tan lahaa horta ogaadeen anigu soomaalinima haddii roogiyo oo soomaalida kale dhinac isku buusto ogaadeen inuu isku filaya baan aaminsan taasaan horta anigu marnaba soomaalinimadaan rabaa weyn laakiin hadday soomaalida kale isbuusto wallaahi waxaan aaminsanaya xamdiga inuu ogaadeen isku filan yahay soomaaliya dalka ugu dal ballaaran maamul goboleed dhan bay haystaan hadday midoobaan cid ka qaadi kartaa ma jirto kenyana iyaga ugu badan oo ugu ballaaran ethoopiana iyaga ugu badan ama deegaanka soomaaliya iyaga ugu badan ugu ballaaran marka horta marka qodob koobaad ogaadeen cidna loo baahno dad ilaahay afar xabo ka dhigan oo laba gobol dega ama gobol dega horta ma aha qodobka labaad anigu waxaan la doodaya nin ragaa ila hadalo jigjiga maad ahaan jirin hadaata ogaadeen jigjiga waxaa iska lahaan jiray nimanka gabooye iyo nimanka maxaa la dhahaa isheeg ilahay baa kugu dhaariya nimanka isheeg hataa ishaysaan waad nimankaa tihin cabsamaan isku nahay aad isku dharajasaanayna diiddiday sheeg inuu isku mariyo taariikhda cabsamuhu waa isku wada mid kuwa cabsamaha iyo soomaali o dhan baa isku wada mida cabsamaha iyo soomaali o dhan baa isku wada midamaya cabsamaha waa sida irisam waa irisamaal oo kale markaadir adeerbaho way noo imanaysaa weyaan maaha joogaigama taariikh badin ii sheeg qolada jigjiga waa qolada la baxday maxaa la dhahaa magaca la baxday qolada jidwaaq la baxday jigjiga waxaa iska lahaa gabooyaha taariikhda raac ninkii ugu horreeyo madaxtinimo jigjiga loo soo doorto oo soo fadhiista nin gabooyuu hawlu ahaa
codka markuu ku guulaystay ninkii jid waaq baa dilay habeenimada inta loo soo dhacay saa taaleen ha maayo guulaysto gabadhii meel kasta gabadhii ha guulaysto ama dhul kale yaale taariikh taariikh dalka jigjiga soo baro qoraxay qoraxay baa inuu ku caafimaad jiro soo qoray jiga la keenay sidii baa tiray annaga isgalay ma baa hadda hadda fiir aduu ha ka isbar aduu ha ka isbar hadda la tuba laamba sheegataa ma xoogaa yarad hadalkaaga isqabadsii waa dadka hadalkood afkood adu hadalkaaga isqabadsii hadda waxa la ogaadeen baa la guumaystaa haddana jigjiga anaa laba tiri waa noocaas mid qaar ka saaqa qoran iyo oo hawlo qaasina la soo booqo anaa taariikhdiisa dhan kuu safagaya markii la doortay qolada maarata jid waaq la baxday ayaa soo weerartay oo ka qaaday war xilliga taariikhda bangayeel baa laisla dhici jiray laba nin oo hawlo aroor loo diray aroor ku maqan mooyeen intii kale waa la xasuuqay gabooyaha qolada jid waaq waa xasuuqay labadii nin baa ku tarmi jirjira saasay dadka uga yaryihiin ma fahanta calaa kulli xaal imakana deliyo magaranaysaa jubbaland jubbaland inagumaan ogeyna haddaad yeelateen haddaad tagtan waxaan arkaya fanaankiina xitaa ilka case oo sheeke qabiila soomaali wey shanta soomaali uu ku qaraabanaya ma fahanta shanta soomaali uu ku qaraabanaya soomaali wey yaal yaal ogaadeen yaad laga doranaya madaxweyne oo magaranaysaa maamul goboleed horta igu dul garbaasha horta garbaasha igu dul wadaa hadalkan aad ima siinaysi ood iga boobaysaa daqada hadalka iga qaadaysaa horta hadalkii waa kaaga yeersiiyo waxaad tiri ogaadeen baa la gumaysta waxaa kutusa dhulkaa inay soomaali galbeed leedahay soomaaliya marka horta fiir kharada sabanka marka la yidhahdana wallaahi nin igaga dhul badan horta ma jiro kharada sabanka qabiil igaga dhul badani ma jiro isaaq hadda aad u doodayso gobol iyo badh buu ka degaa ma saddex gobol baa ka degaa saddex gobol baa ka degaa isaaqna waxa weeye dadka ogaadeen ilaahay baynagu dhaariyo cuntad hay qaadina waxaa doontaa soo qora waynii jeedaa laakiin waan kaftabay soomaali reerka ilbaxnimada ku dambeeyaa tii cabdiilay bayna soo saaray telefishin mayna lahayn bucaduu liliili ma qori jirin caqdheer baad iska haydeen aga awogaaba dhihi jirteen markaad hargeysii burcana ugu timaadaan hargeysii burca markaana ugu timaadaan ma taqaantaa meermeerkii mashiikh baad soo marteen sayd aga awogii la gudda ildoor jannadii bay samaysteen jannadii markaase meermeerkii baa lasoo gaadhayno meermeerku waa meelo khatara markaasu aga soo arkayadina berberu soo galo harfi ka dhacayo markaasu aga arkay idoor ahaa wallahi jannadi iyo cadaabti iyo jidkii salaada loo marayaba way samaysteen ma fahanti marka ninkii jawaanka milix laa dabada laga soo guray la hordhigo sonkorta moodaata marka soomaali ninkii ugu dambeeya ilbaxnimada ma fahanti marka diintaba geeska africa ninka keenay dadkan adiga waxay siinaysaa sanan bay caabudi lahayn geeday caabudi lahayn geedo iyagoo caabudayu nin ogaadeen uu yimid kogaasu diinta islaamka baray maxay cabdilxasan baa loogu soo dhiibay gumaysii ka kiciyey ogaadeen baa ugu jahilsan hadaa tiri isaaqan iyo dawooyahan iyo hawlahan geedaha caabudi lahayn hortay hadalka iga boobi ilaa carag meesha ogaadeen horta ogaadeenka taariikhiisa fara badan waa dad badan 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 fiiri waa dad badan waxaa laga helaya mid jaajaalaynaya mid sida anoo kale iska odon iska dhaadhaalaynaya mid taariikh badan mid geesiya gabaya soo saaradiga afkaaga waxaad ka tirinee fabeena ku jirta inii ogaadeen kuu dambeeya xitaa sheertima yaqaadaba ninka diinta geeska africa soo gaarsiiya soomaalida isaaqana u doodaysiiya gabooyahan iyo dadkanoo sanabka caabuda sanab iyagoo caabudu soo baxay waan kaa diiday shixisixaaq
ما garanaysaa ninka odayga odayga oday odayga تعال المسؤول تعال المسؤول تعال شيخ مديبه شيخ اسحاق يا شيخ مديبه كيري دينته شيخ مديبه وانيك مديبه عند لي شيخ اسحاق وكر وانيك اسحاق دلي لمن كاس دينته ما garanaysaa عربها شنو كي يمسك تو دويي ما فهمت ضريه داوود marka wani oo diintana subaxa gaarsiye Soomaalida kale ogaadeen la wax bari jiray waa niman ka sheekhaasha la doon sheekhaasha inta markan ku sheego tan waa doortay xirta sheekhaasha aad sheegaysaa wax ku sheeg sheekhaasha aad sheegaysaa soo taala ko iyo boobay sabri taala ka iyo boobay sheekhaasha ku tafsir lu waa salaamaya qabiilada dhawaasi qabiilada dhawaas salaamaya dhamaantood oo kaftan baa iga tahay sheekhaasha ogaaday kama ku siinaha Cabdi Xasan u yimid ku siinaha Cabdi Xasan dadku diinta baray uu isaaqan iyo dadkii iyo waxa iyo magacyo kale loo bixiyay magacyo gaalo loo bixiyay oo juul kuniya tuug iyo balaayo toon toon loo bixiyay markuu markuu diinta u keeno diinta badbaadiyay nin sheekhaasha u yeeray ninkii diinta baray wuxuu ku yidhi ummadda ku sii dhaxdaayay soco nin gaafsan u yeeray ninkii gaafsan ka haba diinta baro ummadda ku sii dhaxdaayay soco buu nin hawl sidaasi gaafsan iyo sheekhaan iyo dadka kale gura jira ariga iyo xoolaha sidaasayna marka dambe ugu tafaac jireen ninka diinta soomaali keenayna wuxuu ahaa sidii Cabdi Xasan noo duciyay mar Allah yaala marka nin ogaadeen arag waliga dadka dulmisay sawniyo ya waliga dadka tan kale waa taas way ku gurin jireen okay ala kulli xaal diintaabadna bartay laakiin xoogaa babudmad wali aday kugu sii wallahi bilaa talay xagga dumarkiina inaga shidano inaga ila baxsano inaga hormarsan xagga ragga gigi baa soo taagan tii waxa dawaan waa waa ku dambaysaa duur kaasad ku wada jirtay marka ala kulli xaal dhinkaasa inid la ay jigjiga waxay ahaan jirtay wallahi af xafado anigu waan garanayaa maantana maantana waxaan ku leeyahay kaasoo ka baxay adeer aad ila hadalo badan oo runo ku hadlaya dowlad ogahay ma fahanta adigana waa asiira geejinaa ma fahanta 1 minute 1 minute marka heerka 1 minute 1 minute waxaad ii sheegtaa shan qof oo taariikh leh oo Soomaali qabiil Soomaaliyeed ka dhashay sheeg ku waxaan ku sheegayaa gabadhii koobaad ee diyaarad tuulisigii Afrika oo dhan gabadha ogaadeen ahayd laba ninkii gabayga soo saaray inuu ogaadeen ahaa saddex ninkii diinta geeska Afrika keenay inuu ogaadeen ahaa afar ninkii diyaarad lagu rusheeyo ee Soomaali ugu horeeyay wuxuu ahaa diir ku roon yahay nin ogaadeen waa Sidmaha Cabdi Xasan buu ahaa Afrika oo dhan ninkii diyaarad lagu rusheeyay shan qof waxaan ku sheegay shan tabaan ku sheegay waxaa tiri qabiilada Soomaaliyeed ku soo saar shan qof oo taariikh leh ayay waay qabiilada kala iga dhig halkan ii dhig qabiilkay gooyaan ku soo qaadanaya gabadhii ugu horeysay magaca Soomaali Muqdisho gaari ku wada oo isku rogo ah oo ciid iyo qalada lagu dhisayo waday Maryam Muslimbe diyaarad diyaarad iyo isku rogo mid ka weyn diyaarad oo liyo la dhigayso shan ka soo saar baatriyo la dhigayso reerkiina dhamaan sida dhigayso Maryam Muslimbe Soomaali magaca Soomaali naagta ugu horeysa gaarisa ugu waday maalintii la isku rogada ku shaqeynayna ama habeenkiina iskuulada ku shaqeeyay saciidda xaafadaha dadka u soo dhigdhigi jirtay waxa qalada lagu dhisay iyadoo iman yara maalintiina taksila ah adamay la socotaa oo iri boorkii ka shaqeeyay iyo ku deelada maryam musalbe la socotaa fanaankii ugu horeeyay markii qof dumar oo heesta la waayay dumar ahaan ku soo heesay oo deeha dabadiisa dambe intuu galo codka dumarka isku yeeli jiray mar ay intuu soo baxo riwaayadii socota codka ragga ku heesi jirayna iyadoo heesta loo qorin yar dhulu ah walaba laba ma yahaysa alaabsan cala maxamed fanaankii kala taariikhda galo boqorka cod ugu bixiyay oo qurbaha la keenay cala shaqo xafiliyadii ba soo gelayay oo ida calaha inta laga dhigaystay idaacad barse fanaanka soo kuma cod kale ali waa maxamed saleeban oo inta la soo qaaday markay naagta cadaankeeda fiisa u dirtay aragtay tiri sawt bila suura maxamed saleeban saddex ma ka haya saddex ma yahaysa ninkii ugu horeeyay oo ku xoreeyay oo adigoo Itoobiya ku gumaysanaya ku xoriya diyaaradda kaaga rusheeyay 77 kiina nin gabooyu ahaa Cali Samatar buu ahaa haya madina sadeenada inta buu afar baa haya afar ma haysi alaa musal cala maxamed gabadhii ugu horeysay dagdheer dii ma toho dhukiina baaday la dhig jiray oo magaca Soomaali barta buu u gashay dagdheerna naag naag gabooyu ahay naag ma dibaalay aad ugu taagan tahay shanta taariikhda ku jira Okay, no pain area. Fear, okay, no pain area. May dadka no pain, may kan kala wad baahista wani soo xigtaan. Runtii aad caaw dadka waxa u baahan. Ana number 1 kuwa. Sewa. Aan taas wada ayso. Waa ariga diyaarad baa lagu rishi. Aniga tii ninki gabaad diyaarad rishi. Waa ku salaamaya. Waa madaxa. Waa isku rogaa. Waa ku salaamaya. Waa isku rogaa.
gabadha sarwada kacaysa, gabadha diyaaradda kacaysa baa ka sarreysa. Waxaas oo dhan gaadhigii ugu horeeyay, weliba waxaa jira, waxaa jira, waxaa jira gaadhigii ugu horeeyay Soomaaliya oo dhan isku gee. Hadda waa Soomaali, gaadhigii ugu horeeyay oo la istaaro oo dhaqaaqo oo dadku reer baadi ahayn awr bay rirran jireen oo ka wadan lagu safri jiray. Gaadhigii ugu horeeyay ninkii sameeyey oo weliba reer kalkacyo buu ahaa, oo nin madhibaan u ahaa, oo nin maxamed u ahaa, oo nin cumar maxamed u ahaa. laakiin de waa ka haysta kaasi kood ba ka haysta taas ka baxay waa kaftan anaa ka haysta kood aad la marnix baan anigu lix waliba hadal si wada taariikhay ku gudbin la marnix baan noqday weeri taas ka carar iska carar laakiin lix baan ka wataa adna shan baan wataa hadal si barbaarana ciidda amaan soo fagaya ma fahmi ciidda amaan soo fagaya waxa ugu dartaa rowelo ha wataa ko waxa ugu dartaa gabadha hadii la ku run yahay raadi u baas nabiyaaga igu dar tusha igu dar taas waa taa tanbii kee soo noqonaya arinta bii kee soo noqonaya barnaamijka soo gabagabeynaya arinta bii kee soo noqonaya walaal bii kee qabiil soo ogaaday ma eriyin waxaa eriyay dhalinyar soomaaliyeed oo meesha degan nairobina qabiil qabiil laguma cusriyeeyo ogaadeen cid kuma cusriyeeyo teerteenna cid kuma cusriyeeyo daaradna cid kuma cusriyeeyo meeshaas waa meel loo siman yahay sida qurbaha inuu u siman yahay ha layska saaro dad iyo cudurka yani adigu hadda waa kaftamaysaa waa xadaara hadlaysaa laakiin dad maanta waxaa arkay serios ka tahay oo dad hadlaya arkay adiguna waa iska shidanaysaa oo waa kuwa hawlahaaga wado maya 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 ani waxaan shidanaya male aniga hadduu hal qofi daawanayo iyo hadduu boqol daawanaya isku ka yimid meeshan abaarana waa saan u abaaray walaalow ma inaan kaa cire inaan ka bakaal cire waa laga khaldan yahay abtibaan loo yahay wadanku ku dhashay inay gubeennimay nagu tahay in reer somaliland lagu faquuqo magaca ogaadeen oo la dhaho adigaa la hadlay kooxdaas inaa lagu hadila fanaankan adaaka dambe waxaas waa khalad laakiin inaadeer ma garanaysaayay ninka la leeyahay wax ka waaweyn baa isku haynaay hadii lagu eriyay waa cunsur eeg hadii lagu eriyay waa cunsuri iyo soomaali naceeb waa u garaabayna haddaan reer somaliland laakiin bk ay ogaadeenba u xoog sheegtay oo yidhi ma ka heesaysid haddii kale annaga noo kaale annagana soo mar weliba iyagii aanaaba kule sharci dhalinyarta nairobi joogta inuu daba fadhiistama ma tegay anaaba hadda kulaho xisbiga uu nikiye s n n ee meesha ka taliya waxaa ku maqan konton kun oo wiil ogaadeena ku maqan xisaabtaas annagana dhex taala hambiyeya ha ku dhex kulo meesha xisaabo fara badan baana dhex yaala annaga dadma xisaabo kalena dhex yaala meelo farabadanbaana dhex yaala abuur abtimoya naa kale xisaabtaa baa nagu dhex guban hanagu dhex waaran hadalkaasi oo daddaasaa kugu jirto toban nin ogaadeena u maqan xisbigan uu taageerayo oo xiliyadii dagaaladiiya waayahay inaadarma waxaad ku xeerin weydeen suldaan seraario iyo maxaa dhaa xariir axmed sidii somaliland loogu soo dhaweeye kor loogu qaaday axmed bulin sidii loogu qaaday maad kusoo dhow maad ku xeerin weydan xitaa labada fanaana somaliland ka yimid markaad saa u eriinaysaan aad cunaysaan haddana magacii soomaali weli ku gabanaysaan iyo muqdisho waa soo bareero annaga un alifoodi annaga wax naga maqan yihin sida adigoo kala maya fiiri hadalkayga haqaldin yani hadalkayga haqaldin hadalkayga waxaan ku idhi tan yani annaga isaaq waxaan iyo bii bakaa lagu eeganaya waxaas konta kun oo wiil ka hore kala ka horreeyey tan bii keena horey waan kugu sheeko hadalkii bii kee waa soo dhaafnay hadalkii bii kee ugu celinay hadalka bii kee waxa weeya ogaadeen muna soomuna soomi ogaadeen waa lagu soomi inaga xig hal su-aala ku weydiine aya kiiniya ma ogaadeen baa iska leh killerka shanaad un ogalahe kiiniya kenya dhulka ku jira ha ogaadeen baa degan dawaala wada degan soomaali odhan baa degan ogaadeen basaa degan nananananano sijuu baa degan sijuuga labada iskalo kaagaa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 
suug qabiil maayo waxa weeyaan luuqadeena aqoon baa laga wadaa marka ogaadeen baa yaa meesha degan laakiin cilmi lagu dhisayo marka iyo okay waayahay adigaa degan adigaa ku xoog weyn gumaysi baa shalay soo arkay xanuunka gumaysi buu leeyahay waa dareemi karaa aniga gumaystaba aniga gumaystaba Ethiopia gumaystay madaxweynaheedu gumaystay Soomaaliya taasina wax aniga tisan baa
aniga tirsan bukaasin ahaa anu saddex wadan baan u taliyaa soomaaliyana anaa u taliya khibradda sabanka waxa yarira cayaanka ee meelahan hadda muuse bixiyay waxaan anaa kaga badan soomaaliya cidda ku dhaqan soomaaliyamarka aad baan ku salaamayaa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 a
maanta ayuu ka dhigay noqon li weeyaan halka ay taaso
nimankan yiri anaga ogaadeen baan nahay anaga jigjiga ka talina nin kasto fanaan kasto soo degana anagu noo hoos dhaqayo noo imanayo hoostayadu joogaan yirina lehna waxaan leenahay walaalo gumeysi waa soo aragtay laba gumeysi Itoobiya ku gumeysatay iyo weliba madaxweynihii aad dooratay oo ku gumeystay jeer ogaadeen ku sameeyo ku xadisay la gumeysi xanuun ku leeyahay waa soo aragtay walaalahaaga Muqdisho ka yimaada kuwa Boosaaso ka yimaada kuwa Budleyn ka yimaada kuwa Soomaaliland ka yimaada kuwa ka yimaada magaranaysa ayay Itoobiya maxaa dhahas Djibouti waa walaalihii waddanka dadka ka soo horreeyeen soo gacan qabta soo fariisiya magaranaysa ayay ha u xog sheeganina wadaa waxaa soo haday nimankan maxaa dhahay dadkan fanaaniinta ah fanaan qabiil male fanaan qabiil male hadiiqa waa cunsuriyi Soomaaliland boo amaana calankiisu jecel yahay walaalayaal waad aragteen ninka la leeyahay ilka cas qays ilka cas waa nin ogaadeena waa cararay magarana saayay imika xamaasadda ka jirta waad ogtihiin Kismaayo aan Bajubaland markay shalay isku dhaho suu u dhaxbooday waad aragteen FIFA shanta Soomaali FIFA shanta Soomaali sagalo oo FIFA shanta Soomaali waa fahmi kartaan ma ila socotaa demxaa markaas soo qabyaarad meesha kuma jirto xamar muutiga xamar dhexdeeda kama oranoo de madaxweynihii xamar lama dooranaynin maadaama fanaanihii madaxweynihii xamar lama dooranayno FIFA FIFA da muhaynin laakiin meel qabiil ah oo qabiil isku soo xugu joogu FIFA da ka gooyay marka ala kulli xaal sheekadu waa sidaas waxa weeye kaftankii magaranaysa anaga iyo walaalkeen na dhaxmaray xogaa cagdheer baa tihiin in magaranaysa aga idoor aga asaadii jirteen magaranaysa sonkorti labadii looro magaranaysa milix baa hayaa sonkorti moodeen waxaas dhan kaftan bay ahaayeen ma fahantay marka ala kulli xaal jannada inoo balanay waa mahadsan tihiin waxaan jeclahay inaan dhowr qof kala soo qabto oo iyaguna reygooda ka dhigta haday ogaadeen yihiin haday saaq yihiin haday Soomaali waan yihiin Soomaali weyna waxaan leeyahay waxa Soomaaliland iyo magaranaysa ay Soomaaliya ka dhaxeeya barnaamijkeena weyniisa socon doona aan dhihi jiray Soomaaliland iyo Soomaaliyo wada hadalkeena insha Allah. Walaal waad mahadsan tahay Saara Cafe iska daa Saara Cafe ha u bixi baa na waxa ha u bixin blog bay qaateen badankooda blogga nagta ku haya war ma haysid beeshka ana ka taliya beeshka intan anigu fadhiyo meesha Soomaaliya madaxweynaha ay ka taliya Soomaaliya Soomaalida ana ka taliya beeshka intan joogo inta leefka ahay ana ka taliya kii caytama dhag ban ku haya war ma haysid ima daawanay markaas u dhayaa maxaa kugu wata madmeysad maxaad u caaysaa naagta ana ogaaday inay isoo qabo buur waayo fanaan tiir baa qoran fanaan tiir ina abdi ana ogaaday inay isoo qabo buur waayo wajiga loo baahan yahay banana ka soo dirto marka ku soo qabto qabso wan ku soo qabtay haye qabso qabso insha Allah halo ahna kalka calay maxaa waa la soo xir faraysa yaa arig baan jiraa dega dega arig dega raasan kugu soconay aad u maatay kaas digaha jarbal koor ma timid ahmed daahir walaal waan joogay ma sha Allah waan joogaa dhowr iyo toban bisha hadda durbaax jaan toban bisha walaal dhaafay qabi toban bisha nimid bisha waa 23 caawa saas ku qortay insha Allah waan ku jaray insha Allah wax way xadka dhigaha xogaa qarar qadkayga igu soo laba jeer noqonayay ogaadeen FIFA ogaadeen wadad Soomaaliyeed wadad walaalahay laakiin runta ayaa anigu dib istaagay ma fahantay ogaadeen aniga wax xumaan ay muugaysan waxba iga muudirin dhibaato ay muugaysan in dadkii jir ogaadeen lagu gureeyay waan ku jirnay dadkii ma garanaysa ay dadka la isku gurguuriyay waan ku jirnay ma fahmi kartaan madaxweynahaasna markuu sii degay wuxuu sirdeen bal inaad lagu weeran xaristo ciyaalkiis kulada digareen isku aroorsay markaan dabriyada FIFA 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 dad bay marka ala kulli xal oo aanu markaas oo kala FIFA oo aan uma khadan tagil haa Nairobi wana ma lay dili laha yaa olay fogelisid baa la dhila adeewadiga ninka taageeraya marka aad baad u mahadsan tihiin thank you wayna la yeesha Allah qofka ku xigan tan siilana haduu lahayd idmo wiil baan ka dhigi doonaa soo qabo buur abaay waa ku soo dhigi insha Allah waa Hamsan Maulaya Habsa waa gabad Habsa Habsa hello
ويا سر احمد تمد ولاد سؤالي لبعض ويسو قري هذا سوق لي موقت سؤالي وحو عركنا وبعدين كل سنة سؤالي لبعض سوق قري وحو يري شرموتو نقد مو صمالي دوت كعبة والله بلا هذا سوق لي وسلام السلام عليكم والله البير حمد قرمة تمد وحن الحين اللي قصاني مت تاريخ ده بنشيره هذا وبعدين كمان سوى ده موقت عوش بانجا وحو يري إن علشان نقد مو بلاية تا بلاقيس كقاعدة ولا لا أنا سكلي بيش كم فندي أبين كان سوق لي لما لو بقول أبوا سارة قف way barki gidka ku jira dadka soo galay alhamdulillah lagu dilay ani cid baa warna anu dulo gaadin hadan tikoo tali dir isaaqan ku tufad ogtahay wax daro ku sheegay wala isaaq waa gub ilaahi maxamed zamayaan ku dhaartay reerka reer duriyadaas duriyadaas waa gub reerkan san doon ugu tufay 2008 bishii afraad markii xoga hadifada dhaxmartay reerkan ku tufay waxan doon ku sheegay san doon la hadlay calanka Soomaaliya qaatay huwaday farax xidhay ma aragteen wani go'dagay gidiga dalxiisay magaranaysay baadiyaha aaday soo laabiray lef soo galay cidka anigu maray soo jawaankaad aragtay maanta macsuumiyaha gaarigiisa saarna san doon dil ka bikartaa reerkaas muru gobay ilaahay ugu dhaariye Soomaaliya ilaahay ugu dhaariye reerkan san doon ugu tufay hadrasi sharaf leh anigu noola hargeysa gurigaaba ugu noola suuqa aanu tagay aniga blaana qaba beenaala bali maxartigiisa la fogaaya inan baan soo qabanay haday naga qabato walanti qorantay hargeysa habli waxii soo gibinaya suuqa ay raacay ku jirtay wallahi billahi talaay ninka bacad leh wax ka iibsanayo way daawanayaan kuliba bacadleyasha wax hadii kalgac meesha maraba had suuq aniga waxba suuq bana qaabinaan xidhaa qabtay suurinka aad martida ala wax intiga gacal ala wasida alla sidalay bashari nawaana aydaayo naga kala yareeyo xamdeedii naga wax yiri ma arag baqadad weyn baa u hilisa wax yiri wiila bari iga yaraay reerkaas waa gob gob inay hino waxa ku qiraya aniga waxaan san doona ku sameeyay leef leeyo bisawri ana waxaan doona ku sameeyay deeq intii kaxmed oo wajiga gududa soo dareysa intii kaxmed wax ku jiguru soo dareysa war aniga maqadiyada imsa dhalashada dhalashada waa dhulkaygi waan ku dhashay waan ku dhalay waan tagaya waa magaranaysaa ehelkeygii waalidkay baa ku nool ma faatay maxaa la dhahay qadiyadana qofka bil aadanka uu shucuurtiisa wa kacsanaan kartaa aniga Soomaali kalbeed manicbi waa walaalahay Soomaali keen iyo manicbi halka hadal aadid magaranaysaa Soomaali Muqdisho one love aan ku hayo walaaladay waxba imey geysan waa shacab i taageeran ogahay hadaan tagana waxaan ogaa inay leeyga soo dhaweyn laha Soomaali maxaa dhahay budlayn marka Soomaaliland imid wallahi u billahi oo tallahi inta dhalinyari la soo xididay reer budlayn mareemays xamdiye no kale xamdiye no kale xamdiye magara waad oo arkin baad noqonaysa janiska igu yar laba bilood baan qaatay bilyo 8 cishaan maqnaa inantii arba aad iga xanuusato waa salaada marka waxa weeye calaashan dadka waxaan dareemi karaya qofka wuxuu dareemi karaya laba waad uu dareemi karaya nambar markuu kugu dhaco xanuunku waa dareemi kartaa ma fahantay marka aad ka baxd meesha joogtidna waa dareemi kartaa calaashan oo wadan kale aad tagtid iyo asxaabti iyo dadkiyo aniga waxaan oo masaanan magaraysa Soomaali ii wada taqaanta airportkii baan imid Canada ku socdaa aan sawirrada airport laga qaadinayo sawirro WhatsApp-ka waxa lagu soo diray hadda wallahi oo billaah oo talaahay dad aan la galay aanan garanayn xilligan la galay habeenka arooska xilliga dadku aabay u badnaayeen dadka intaas gacanta qashan bay cid kasta balay aroosada sawirrada kaal xamdina la galay marka waxa waa Soomaali ma fahanti marka waxa weeye dadkaasu runta ii sheegaya wareerka duriyada laga leexdo duriyada waxaan leeyahay waxii biikii soo eriyay ma aha reer Muqdisho waa dad walaalaheen ah waa dad Soomaaliyeed dadka baraha bulshada ka hadlaya xitaa way inagu dareeyaan reer Muqdisho ma aha gobolada kala Soomaaliya ay ka soo jeedaan Muqdisho sunba ina loo mariyay sidii shalay tir farxiye kaba yara sunta ina loogu mariyay inaga aan u eriyeen inay maantana farxiye dheeman aan u bixinay oo kala weeyaan ma fahanti barnaamijkeena waa sii wadi doonaa habeen dambe amid waa nasaneed laba kasta taagnaan maayo habeenka ku xigan soo galaya Soomaaliland iyo maxaad Soomaaliya ku diidaysaa waa walaalihiin Soomaaliya Ethiopia oo soo dhaweysanaysa Soomaaliya iyo maxaad ku diidaysaa walaalahan Soomaaliland hadii horumar iyo nabad gaadhay ma sii daysid barnaamijkeena waa wadanayna qaybtii labaad ba soo gali doonaa ma fahanteen waxa weeye marka wayni kaas aad baan inii salaamaya maxamed BK waa gabooya la soo qoraya war maxamed BK gabooya ma aha waan in saaqaban anigu maqlay wax bariyo lisa oo reer magaran sa ceeri gaaba ha ku mashquulina in xamdi ku dhigtay raba
warqadar waxa ka baxa nin saaqa weyn la dheero banaan ka digay waanad aragtay wallahi inaana madaxweynaha Soomaaliland saa loogu soo dhaweey ilaahay maxamed sameeyaan ku dhaartay inuu madaxweynaha Soomaaliland saa hargeysa loogu soo dhaweey oo fanaan imanaya amba cid imanaysa amba taariikhdu galay taariikhda xaq u dhacay sidii loo soo dhaweeyay waad aragtay baabuur magrasa meeshii baabuurka lagu soo qaaday airport lagu soo qaaday in la soo galiyo khayriyadii waad aragtay maxaa la dhahay meeshii kubad lagu ciyaaray waad aragtay xoolaha magrasa meeshii madaxtooyadii waad aragtay عادي معها الحمد لله عارس سوق كبير عادي ما سوق مننا وحوص صارن عبد المالك مصعد الحمد لله عارس سوق كبير حاروي هيا لك حارك غير له قبصه وجهك انا كيف انا كيف المقلصة عندي قلقا علي سودو وافق بلدي يا ثلاثة ولاد الحمد لله حقي صغرته والله الحمد لله قد بخوت على الموت والله قال لي يقول عني ما في حاجه لا هاي انا والله قد بخوت سلام يا ما انا بدي اقول لك سلام يا انا بحاول برنامج يا كان في برنامج في عندي انا حقيقه سوت انت حقيقه لابد رين عاو كادير رتبتا والله انا يقولين اوغادين باهاي وليغو اوغادينكا هادي عايز واحد يسو قرصا الله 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 خطه واحد اوغاتا صومالي هادين ما انت هادين اوغادين اك ما اي مش هادي ايدنا مركورج ما هادي ايدين اوكي دغيسو حمد حمد سو قرو حمد هالمر واحد ويديو هالمر ما هي هل في هالمر هاي هاي هدي أنا قل الحمد لله جبوية دشيبة تادان قل معايبة لين قبيل كايين ماي قبيل كايين مع وعيب أنا متجاني صخرة حتى حم جان صوبة صخرة حتى متجاني من الطايس أنا وقاعدين دلي إيه دل عدلي صخرة وقاعدين دلي وقاعدين يا أدين متجاني دلو صخرة وقاعدين يا سامي تيجي كده مكرر أنا متجان إيه متجان إذا جيسو متجان أنا معنى الشخصي هان طيبة مس قبيل كي قبيل كي يقول متجان مها متجان ووحيحن لا صعب متجان ولا ووحيحن إنك تشرد الجوايات راه لكن أنا قبيل كي ناقل عن ديرو بنان كادي توم مديبانو وقاف تسكريا ناق محمد قرقرته قرقرته ويا ويا سماله سماله يريد أنا والله افتكي لك ما شاء الله هلب ما لا صعب الحمد لله هلبك ويدي كم وين وعبد الله كويس شيلان كوارو صلي ما فهمت اي هلبك ويدي والله متجان قبيل راه متجان لماذا سيدا عقدير لغو يريب عليك انا متجان لما اللي يقول ووحل لا يقول اه thank you very much مركو وانا الناس ده وانا الناس ده معنيه او يلا قربنا واسيداس وحيوكا وانا لغو يرحن وانا لغو حنتا بس واد ادوانس فاني مركا ادوانس فاني اي لكن عقدير لماذا مدي دي انا عقدير لماذا مرمر بدي تفتحن انا وقال هاي كواد أرد كواد كواد دي ها مرمر بدي دانا وغير حد يفضى مركا انا هيا انكوسة انا مركا هدي عوان وغادي اماني لها وانا صوفا لسان لها واني من صوماني نمضى قوانتها واني من مقراني سايسي دانا واني من كيرا حدا انقوري لها حمدية هوري حمدية قاسية دا اسوا قبادي لها لكن وغادي انبا حمدية حار ودو قباباتي مفهن لا كومودي لين كومودي لين وغادين كينا نسو مالنمي انا تعلم وانو غانيا تاي وكاس هاي مركا برامج كي يجيبا كويدين يلا بس سؤال ودي كويدين ما الدين وغادين عطاي الهي وحو كوكو اوقيها قبيل كاك حتى كيري قبوية حتى كتبت حمدية سيدانو برامج وضبوطة لعنو كشيريا ما دام الدين وغادين عطاي لما سؤال وكويدين يا وحي تاي المركة تلكيه لغي يمادو قدبك لسوء آدي واد عرقتي سيدا شعب لولا رقمو دادك صومالي يكمل عن مستبقى رخيصة واد عرقتي مدنك مريحة عن بكري مدى عن بوحيابها اللي بملو سلسع بإنيني ويقيري كرينو على عبتي بكري حلقات الغنين واد عرقتي قفك هدونا شرعي هاي السنين عن بمستبقى ده هاي السنين عن بقونا صوصة ماي سنين وعلى قريب يا قاليقي لعقل لو شي قادر يعني منك مركع ماي شخص تبقى ليه أبسولي انت عم ايه صح ذي او مكو صح انا هاي امسا وانكو خلدها مكو صح انت اوكي ووحد تيران سواء اركان شيء مركا واي هاي طلبات اوكي مركا ودي جبت بعدين ابي وملي هدي انت هذا دي صحي حالكا بان ابي محال ها كينيا بيكي صومالي نمو ان صومالي ان ابي هاي ويري
سومالي يمتلك يقولي وح حرة ولا غش يكتئ وقرآن أحبه وح أفكي سكاي ريمع صدر هو تلفاش بصوت بروح يعني كم يلي في فيسبوك وعدد ما قاعد عندك سنة صور هذا اللي بيري ما داو بيك ما داو بيك وتجيه المحل ده هاي كيني أوتري المحل ده هاي سومالي قلبت أم بوجادين حق ما أقوله هاي إني صور دويان ما داو أم ألفتين وهاسد قال دي كلام قرنا ساي يو بوريس كنا وهاسد لكن صومك على صومالي هدو ديدي يجب صومالي ويان أما قلت صومالي بهلو قريرو هلو ديرو هلا ده صومالي نعيب بعطي أقدام بعطي صومالي بعطي مش موجود ديني هلا ده لكن إنا لصوف فلستبريه بالشدة وفيدو يلا سكت دوا الله ده هم مش أنا قاعد كتلينا نبى مال بوش ده أنت أنا قاعد ناش ده أنت هاي هذا نهي أقدام المحل ده هاي يان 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 يوبي قارو حي مقرن سقط لي يا فنانين تا قارو حي قط لي يا متى قعدت تدك سبورت سبورت يا وحاس قارب باسبورت صومالي أوتريان عشان ما رح من كاهي ماشي مركب ما دام ما رح ماشي كاهي بيكيو وأنا بقى نجا نوط مع بعض الله صوفه صار سبب بيكيو حيران هو أرنت يد وحي قصيصة لبدو بدو صومالي لاني يا صومالي قصيصة وحن أنا جاي نلاقي مرة إن ما بقى قانون محاته ما مدح بعته محاجة قصة قطان بل إيش يا سيدي بيكيو حيران هو ليه هذا بس شو قاعد كوما قب صوميو هذا أبني ممكن أقعدين ويماني سأجرو حيراني أقعدين waxba isma ma naqaano shawgi bu qabsaday shawgi waa laga baajiyay sidee shawgi looga baajiyay marka shawgi waxa lagu baajiyay ninkan maxaa la dhahayay ee nimankan ogaadeen ba caray nimanka madaxda ah oo magaranaysay een ala shaqofka markuu shawgi dhiganayo askarta magaranaysay ka masuulka ah Soomaalida haday dhibaato keentay ka masuulka ah ala shaqofka fanaanka ilaalinaya ayay u tagay sidina uu maadara haye garab ahaan ba shawgi halka looga baajiyay xaq darramiyana hay saga Soomaaliweyn maanta inay soo fadhistaan ay dhahan Soomaaliweyn iyo xamar kamay baajin anaga ka baajin clipkana waa daawada fariyanaga ka baajin waayay hadii adigu shalay ku soo gumisto hore gumaysi hore Itoobiya kugu haysay mar labaadkiina inaad erka ku soo gumisto jir ogaadeen ku sameeyay gumaysi iyo xanuunka aad dareentay oo aad ka carartay jigjigad joogtid maxaa la keenya walaalka inaad ku gumaysatid miyay tahay wadanka riskiisa ka raacsan amba mid qulunti ku aad ku joogay jawaash xamdaa hamday ana madama ma sidaalku ma insha Allah horto ana goofi aan ba taay si fiican ba wax u dhigtay ana midku koowaad ee horta halban ka saxaya inta kale dambu waad ku saxantaa halban laakiin ka saxaya sax ajaa ka saxaya waxa weeye wiilka wareysiga ana macnaheedu laga qaadayo erayadiisi sidoo u dhahay umada dhihina wuxuu dhahay niman asaga macnaheedu shakhsi ahaan misal qabiil ahaan muuna ka hadlin niman waxa jiru yuu u xil saaran cid walba fanaan walba imanayo uu hoos tago marka niman buu ka hadlay asaga ahaan tusaani ma aha asaga aqoon moodi ma garan marka ana absolutely horta way ku qaldan yihiin ana reer abay inay ana ninka fanaanka aniga ninka waxa weeyo ana Soomaalnimadiisa iyo Soomaalnimadiisa waxa ku taayo sanad ana wana heesin suwaan dhigta oo kanaan aan salaay markii aan halkaas sidaas looga sameeyayna waan ka xumaaday boqolkiiba boqol waa ka xumaaday qalad bay sameeyeen nimankaas dhalinyarta ah hadii ay ogaadeen waxa sameeyay ogaadeen ay yihiin ilaahay baa naga sida ayaga ay sheegeen wax ogaadeen ahaan loo sheegay macnaheedu dhalinyarta social media waa laga sheegay laakiin se nin intuu soo istaagay annagoo ogaadeen aad dhahay ma hayo ilaa hadda waan raadiyo ma hayo ma garan laakiin hadii ay lacal la dhacday oo ay sameeyeen wax ka xun buu sameeyay jireen reerkaanaga waan ogaaday wax ka xun bay sameeyaan ma garan okay waad mahadsan tahay hal su'aal aan kala soo dhaxbaxay intaada waxa tiri afkiisa kama oranin calaashan ogaadeen ba meesha ka tariya uu ka yiri wuxuu yiri nimba meel bay ku shidan tahay eeg hadda eeg ninkuna waa nin ogaadeena waanin waan ragii hore oo magaranaysa saxiixiya ka ba yare ee magaranaysa showga ka baajiyay 20 ee magaranaysa ayay 14kii wuxuu yiri ma taqaantay saxiixiya ka ba yare video geeri waa daawada fadhiya waxa weeye 4 nin 5 nin 6 nin 7 nin way badan yihiin mid waxa la dhahaa yuro nimad yuro baa la dhahaa ee waxa maray dhukaas uu hadda jiraa baa la yiri mid abdi fatax jarmal baa la dhahaa mid kanadu degan yahay baa lagu guuray midna ki haddu ahaa mid wuxuu ahaa baa la yiri ninka dhinaca fanaannimada waa ana calaashan fanaan buu noqday oo saga laakiin isurnimada uu yaraa baa la yiri laakiin saga muu hadaladaas wajji ahaan igu ma iman bay dhigtay gabadha fanaanada ragaas markaan daba galay tiri waa rag calaashan
وقادينا إن كهذا إن كعس عسان إن وقادينا وشويري نبى مال أي أشيدان تهاي وابدا وصح نبى نبى مقاحب مال وشيدان تهاي علشان ساس نقل حكمنا مرك يدو أرنتي أي دبقة شنا وحى أي نقطة بي كي فهي كبا يرشل يطرف به وحلو باتي وحى هاي حلق كلانته كاين الله كلان يا إنا ما قانا يا بي كي وكان قرار الله كلان يا إني ما إيمان أيوه والله بدي هذا وحى كليا وأيوه سومالي هان معها المقرنس هبل بابو هستي معها ونن سوماليات عش أنا جنو كالي مرك أرنتي لدبقة لنا كون حلك كفدية ونملو بعدين كون له أنا جاي ماشى نو حيران تهاي وصوف أنا يا أبي كي كتوتشي أو فيا كبير كتوتشي أو دم أدرين كسوري دي ماشى كهسيس إن فيديو بتاوتين كلام موجي أبغى كل يوم حيهت كم يتم كافي لا يا إن حال هاي يا ناقت اللي هي يوروب جينيا إن سيجستين كيف أنك كتوتشي تضرب شيء تشوف دي بس كذا ودري مكرتا وركاس وبعدين واي هاي ماشى ما أن ألف فكش قيسة وأنا جابر إن لسوق مستي سادرات با بري بقولة وهسيس ترتين ومه هسي سال فنانين بتيب مثل الصومالي بمشي توبته دقنو لو هسي اللو تريا فنان قبيل ميو فنان كفنان غرطه مع يعني كلي أدرك شاد حقال يعني كلي وعندي لان ممكن اون عليف نيروبي جوغو ان اون عليف ميل بيت ديكن تاي ميل بيت ديكا اللم بيسي ان اني كيني امادان او اي دسك كل باتيان صومالي بي او سؤال اغازين كي كيني ديكنا عيد سو جيدان وحان لين امادا ريالو iska daaya dibaacada ana anaga waxa dib isku fulnay ana ninkaasna ana xaal marin baan ka siinaya BK madana aan aad iyo aad taageero oo fanaan aad ku gaara uu san jirin aad baan taageeraa hadii aan awoodo maanta oo aan halka joogi lahaa meel aan aqaano aniga aan deegan aan u dago bajito meesha aan joogi lahaa wallahi waxaan dhilaa BK halka soomar ana halkaasna noogu tumban dhilaa لعبت هذا كيفو جلسنا كبدن بمعنيه ماشي كارولنا لكن نتوبين انا نسيب انا نسيب هم نقول بيك يا هاكم والسلام يا وحنا لا يا اني وحنا واسع انا واسع انت رقم واحد وغادين ما هي وغادين ما هي ودلن يا ريال وسكون سينا وعيالك حافظ نمنك ايجا انا كله ولا قبن دونا ادو الهي ادو مركز ما لها كما قلت بيك انا سوشيال ميديا ما هي الله تقول ما هي ما شاء الله ويل في عم باطهي وحقرب احب صومال نمد وكم مقطع ومددكين ولا لين لغو خلدمي ولا لكن لغو خلدمي او مقرب عصاي اللي في سوريا يولا شي نهرق يولا شي بيك لا صدح دمر يويل ويان شاكنا اصلا شاكنا اصلا دي بسعتي وحوية عبا ابو محطنتي ولا وحوية هدرك انتاس ما في الكريم ما دام ما شاء الله سيتي عم باطه هذا شيء ما فاهم أنا سومالان درا مركز نيكاس أنا واحد أقصى مني يعني ووراك واحد دونا أقصى مني لكن بيك أسرو كيني ماضي وقاعدين ده ماضي وما مركز كوادو وقاعدين وده ماذا هي أنا سأقول كلام وتقول ده صح بيا أنا يكون حيريان بيا هاد السودان سيرار يوم حالة ده هاي حرير أحمد أو يوم قرنس أحمد بطو علشان دوك لوجا كعيسومان لنا الله أديات أديات ما يروح مني الله خو سلام يا ولد كره خير الله خصيه أيوة والله أصلي واحد جرب مسك الشباب قيسين يا مقرن سافرت وبرجع يا وعرفتين كده بكي واحد كشيء من ناري أبي حلي جي مقرن سمر كله جي ما ده وش وحقيقة إن أنا واحد بينا كدرين باوتان جوجا وحرة ويان مفتى مرتعبين لي سلام يا فيفا وقاعدين بالين هاي فيفا دمان سومالي يدن وادم هتسنتين إن شاء الله قفك وحي كان شان السلسين النابل سنة ريجي سنة ريجي دونا ما يوحي وقاعدين نسوق بنا يا عم بوحي إساقة هذا سكديك الروا هانتي قرن ها الروانين ريال سومالي لنا الروانين مقرس ابتلوية هاي الروانين مقرن ايساي هادنا سيدلوية هاي نفرح رجيس وقبا مركا علاشان الروا هادنا وقدومية حديقة حقا بيالدين انك جرسا كوكو مبادي قدوم حديقة دماء وقدومية الوغاني مركا على كل حال وحويدات كنا نسكوس وشيدو ويان انا كسيك الارينيو بماها مساوي وقادا قفل باكي كان سيرنا تشانس دو مركي محاودي دينا نسوقبتو سيواي ويا حمدي يروى ولا يعني يروى يروى
will ba cheer you over my thought that cheer you only book or a devil on so up to a side so call us as I say hello sorry So basically, Anigo, how all have been honest to her. Adunkan is very short in town of Kunol, and I like him in a Waha Hunga Soka than a Lego Yaba and Bakapi and Wahana the Beacon School of Reg in a walk of Killy and Magranesa. So, Kof Killy and a million of Isakawa Gala, Kenya, Ugadin Lessa, Hidi Hid. Million of them know I know you, madam. Magarata. Hi, way, sir. So I would say that I need a rumba and a garden one done one with another may Somalia. How can I get the hair and Magarata? Santa Lamia, Maslanta, Gadina, Slambo Slambo, like Megilin, will you? Like in a dangly, I don't care what tribe she is, Magarata. Tribe is that way to make it like Magarata. And we let her Niki see that you know, and I got back again for Hanin Brad the Geno and we're up to Haila Moha, the Habashin and the Tabu. We are back and came Castle. Hi, Queer Noval Sokal, the way left a high Ogadin or Hilata or Dotfian, Dotka Dotka and Mayum Bakudachira, Yan Le Egin, Sida Lo Egin, Quan Malum Balasoka, and I am Magarate. I do when my Dotka's Nashaka for Taisu as Makahida, I lay him, Mahiva no for no Dotka Hanasomara and Del Abuka Radia, but Malaya, while I go on donation. Exactly, they only probably have Radina and Yegam Hakusu Gilly, of course. Yeah, but Delcodi Maho was third country or probably was second citizen Mokte. So those second citizens, some of them were high, Dr. Kalam, Hunger and I'm high. Hi. See how long? So leave the Ugadens alone, the Wadad and Wahile in Sheikh, Yasharif, Yaukal, Wahayer and Nego and Udekiran, God brought together Wahas Rankara. In a day, so I'll go tomorrow. So you guys, I don't really like to talk. In a walk, but I can't limit any mention about Somali. We all want this and Mara Isaac, we whatever you are. We just want other. And I'll come back. This is where it is. I don't even know where it is. Oh, man. Nana, I live in Australia. Wala. Ah, Australia, Australian Kunola. So, leave. I wrote it in a kit and get that in your. So, you're I need to be in Somalia now, and I
nin waliba waxaan ahay reer burca oo reer hawda baan ahay runtu marka laisu sheego anigadegeysanayo reer miyigii baan naho geelaan raacnaa waan garanaynaa sida ya bariga burca hadaa tiri bariga burcaana ka imida ku dhashay magowlala magaran nuglaawaa isgaranaynaa maynaan kala fogin labadeenniye aniga waxa ku dhashay aniga baalidaya baalidaya maya geeli ugu horeeya ku xarooday horta soo eeg cidda iskale geeli ugu horeeya baliga baaldee loogu bixiyey ciddii iska lahayd un baananna ahay marka waa garanaysaa kadibmagarawarniya baaldaya waxsan anigu aqaana baaldaya waxaa iskale magaranaysaa ay aada madoobaha gowlalaalena reer yuusufka maxaa la dhahaa beledhigna reer muusaha hayana ma garanaysaa haye weynena waxaa lahaa mabahawashahayd kalo mooj may xasan aadan muxuu aha xasan yuusufka mu marka reerka aad ban u kala aqaana habarjacyada aad ban u kala aqaana horta aniga run baa wacane anigaga lafteyda anigoo habar jeclaa wax badan kama aqaano marka run lagu sheego ma garatay laakiin aniga waa labada haboodba wa iska kay dhaleen xaggan iyo xagganba waan jiraa ma garanaysaa so aniga I was just talking back to the story niyo hay weydiin meesha ka imid storiga ku noqonaynaaye maxay salaamaysa ma rabti sheeka miya waaba kuu sheekeynaya waxaa isla waalaysade su-aalaha ma aniga personally rabtaa inay bareti muxuu sheegaa qabiilkeygamasaasaa rabtaa masoo maadaama tiri nin haddana afkii reer burca sheegtay reer burca dad aftahan ah baan u maqaanaa oo dad balaayo ka dhacdaafahanti marka xooga say waa ila eekaatay ma fahanti calashan qof qurbaha ku dhashay basic now wallahi I've been here at least like nearly 20 years waan joogaa meesha ma garanaysaathat's why probably so laakiin aniga nin reer burca baan ahay haddadan baaban kasoo noqday baaledaya yaala tijeg laakiin ogaadeen waa dadkayga niyo wilaaf ogaadeen ha jiro ha noolaadeen they basically my people man wale maba ogeen oromadiina soomaaliga baratee basically soomaaligii oo dhan baa hadda sisi kala noqday niyo kuwaanan afkaamin baaba soo baxay daryaha waa sheegata kulahaa naya bitch I'm not sheegata man I'll shoot you bitch take care walaal ye waxba male kumatiga lama eegay aad baan kuu salaamaya walaal fredegland ma garanaysaa fredegland ahay niyo ogowtaa maxaa tahay fredegle geela marka fredeg aa aragtid ma aragsa anagaba marag iyo dhaag baan ahay marag iyo dhaag baan ahay fara ku dheedlaha waa iska caada aad mahadsantihiin yaan soo qabtaa insha allah calaykum asalaam manka ina maxamed aad baan ku salaamay walaalay ku qaali soo dhawow na aniga isoo qabo nimco ma dhaweydna axsan wey cais bafdhe ban umalaynaya mase nimco haddana isoo qaba tir waa kusoo qabtay haye soo qabsan bayk ee qoortii nisaama ka siisaan yaa bakayladna yaba naftan dharacdasay kurtaa nimcay dasiida taabataa baay maba taqaantid ilaa sida loo waantore wiilka sida adna oramada af soomaaliga marka barata maarta ay gena adata sida oramadii hadana u hadlay laakiin hadduu caylabada dhinacba maasha allah si fiican buula hadlay marka wiilka waa wiil soomaaliyeed dhowr iyo labaatan sana joogaa buu yiri sangiisigu fahmay meesha marka sagoo yar baa waddankii la geeyay ma fahantee qabsadii qofka markaan sagoo cumarkiiba ha ku dhowo seewaay haddii kale waan ka baxaynaa nabaday
ahay ma yeyna ku garoor iyo dhaytoona mu hayna meesha boqod buha boqod ciimay boqod buha ma dhay wa tahay sadana habeen dambe habeen sahayn ku soo gudbi ma dhay wa tahay dadka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadal hasan sodo ايه ور الحمد لله الحاله ده عفمت كاغا الحمد لله برنامج كاغا بدل ما له سعودي ان انا عاوه كاله قيب قاتنا وير جليفتي اتصل ما فينا الحمد لله والله صوخه فايا الحمد لله دوت عادات خاصن كلا سعودي ان كلي بدين ما يا هذلك لكن ان يربان هرت اور هاي خصا in yar baan horta oran lahaa walaalay horta aad ay hawlaha aad qabatay iyo barnaamijka aad dadkaaga yani dooda aad yani dhex gelisa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa arinta BK iyo hawlaha inantii farxiye kaba yar oo maalmahanba fiidiyo ka hadlaysay ayuu maan imika aan ku arkay adigoo doodan haya sidaa darteed baan horta u soo galay هذا وين وحي العيب وقوق يا قد حق أنا قد دعوتي حق الناس قد دعوتي وحنا عن شاهد معين كمي في الجارة وعي المهد كرتا وراء لو شبنت لها قاعد تسنية لو هي قانا قبل إنا شمس عدد خدك قوقا يا وقولات عمر إنا كاسي إنا كاكو يفرح الديقانا وقولات عمر كودي آه ما قولات عمر وقولات عمر ماشي تمام صافا طيب كلامي صايه فريق صافا طيب انا والله ما ترى والله انا والله دود ان كنت سكونينا اول waxaan kuu sheegayaa ogaadeen horta Nairobi waxba kama aha haddana imika wax ka noqon marka hore waxba kama ahayn dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo waa walaalo meel kasta la joogo magaca Soomaaliyeed ayaa dadka horta walaaliyay iyo islaamnimada waxaan miidiyaha la marinayay iyo waxaan oo hadal iyo waxaan oo cadeefada iyo صح ما يمغلى صلاة مركا حوي بي كاين هرتو حو نكون مايو شو يرو لغا خنبي او لغا خنبي نيروبي وحو نكون مايو هرغيسا وكا بدن لكن وحنا انو نوكسون هاي او حقيقه ان انا نيروبينا وحو كا هين وح هلكا غارسينا وحوي هرتو وا جاجسنيمو يغ وح اسكو دمهيان با هرتو جاجسنيما هدي ايين ريركا hay labada walaalaha baan isbixin labada wada dhashay hooyo wana ogaan waa qoon badan baan leeyahay hay marka waxa weeye aan anigu waxaan tala ka soo jeedin lahaa horta fanaan marka hore qolo malaha meel lama galo sida uu yara qabo telefoonka fanaanku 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 horta qolo ma aha hay ninka fanaan leh qolo ma aha qabiil lama aha hay meeshii uu showgiisa ku qabsan karo way u furan tahay haye waxaan ogaa badan yahay baan ogaahay ogaa kaga badan yahay in yaro waxa weeye dawladda ka shaqeysa jirta laakiin isaaqa kaga badan isaaqa kaga badan marka waxa weeye horta dadkan ilaahay horta marka hore ka yaaban ilaahayna ka baqaan yaani waxan miiryaha la dhaxmarinayo iyo waxaan la isku lagu wada hadlayo waxa ka dambeeya dadkan geeri iyo qabri ba ka dambeeya haa xasidnimo iyo xumaatadan la isla dhaxmarin waxa laga yaabaa dadkan la yaab ku hadlay qof magaciina ku ogaarsanayaan adigaaga xamdi oo laga yaabaa in beesh laga furto magacaaga halka lagu soo qoriyo sawiradaada boqolalba youtube lagu furto facebook lagu furto arkaa marka anuu aanan hadalkaba badinay waxaan walaalay leeyahay horta dadkan ilaahay ka yaaban ilaahay ka baqaan maanta waxa weeye waxa la joogaa ifa la joogaa barin aakhira la joogaa qof kastana waxa la su'aalaya carabkiisa wixii ka soo baxa hay iyo kalaamka isaga carabkiisa ka soo baxa la weydiinaya anuu ogaadeena waxba oran maayo muqdishkana waxba oran maayo hargeysana waxba oran maayo bidalba waa mahadsan yahay hawaye dadku waa dad walaala waa shacab is jecel walaaltinimada iyo islaamnimada iyo magaca Soomaaliyeed ba ka dhaxeeya
qofkii waxaa sidana waxa weye ilaahay waa arkaya hadda ilaahay waxba kama qarsoona ilaahay baa caadile marka waxaan aanu odhan lahaa adiguna dooda aada wado aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waana kaaga mahad celinayaa waxaan kuhi halkaa ka hay howlaha aad wado aad baan kaaga mahad celinaya waana idin salaamayaa dhammaan intay dhegeysanaysa inta halkaa iga aragtaba waana habeenkii koowaad aan soo gala lif hel aan dhahday soo qabo adiguna waxaad ku dadaashaa insha allah adiguna cibaadada ku dadaal may egola laalana may anigu waxaan ahay reer habuura reer habuura maasha allah reer habuura adugu xaggan gogola laalaad ii sheegata waa kuu jeedaaye anaa kaaga dhufin magaalnimee amiin ma u qoran mise amiira walaala kool video malihid isoo qabo marka qofku hadlayo isoo qabo haddaad soo qortid ma ku soo qaban karayo adna waad gacanta ku daalaysa waan dareemi karayaa marka leef kala daawanaysid xoogaa xamaasad baa ku qaadaysa ma kusoo qabata adaa hadli laha ma kusoo qabata waxay kusoo qabaday 10 jeer qor ha ku aragto wayna wada arkaa qoraal kastaad soo qortaan xabadi dhaafaysa male laakiin waxa weye maxaa dhacay waxaa dhacay intuu qof hadlayo qof kale ma soo qaban karayo وايهبل احمد بس جيت مع حسن شوف احمد كاسن كو خجينا يعني ادو قبا وايو ان مع حسن با كو خجين كو خجينا ان شاء الله احمد 1 2 3 قبا 1 2 3 قبا واي عيد مع انجلينا نمعي بلاي القبصاد وكبحيا 2 ساعه دوب كو جري موبايل كيغا يشيغيا انو كلا كخيا انو كلا كخيا نمعي قوابا السلام عليكم عليكم السلام سودو في عند حمدية الحمد لله حمدية هذا مدح قاونتي موضوع ساعة على 10 وقوة قوة ما مدح هنا أنا ما أستر ما هي مقاونية برنامج كوانا سعدي كودي هاي عاوم عليكم كوبوه الرسالة وسوق قبطه ماي دور جوه سوقت لكن ولي كمان قيب قال لنا عوض ضد اي وهر رساء هاي ما دايبات مسا دانانوت وغاديك ما ماي قبا مسا حرت على مسا احنا رفادي ما انا قبا عيدنايا ما قبت ما يعني ولي نم بان هي لكن حتى ضد اللي حصل هرتا ما دحرت ارغيسه فن هرتا ارغيسه فن لو عنصريه يا ما جرتو صح hargeysa waa hooygii fanka ilaa iyo markii fanka la bilaabay 20 sano fanaan laguma cunsuray waad og tahay fanaan walba markuu yimaado sida lagu soo dhaweeyo sharaf kale aad wey imkana biik waxba uma noqonaya haddii wax lagu sameeyo inta jecel baa ka badan jabuuti wuu tagay meel walba wuu tagay cidna ma xumayso ma aragtay sax marka biik keligiis maaha wax la xumeeyo marka fanaani korreysa way jiraan yurub geeyo way jirtay hodan cabdiraxmaan kaba yar fanaani badan baa lagu xumeeyay marka meesha nairobi gabgabeedaba dad sama waa dad iska sidaas waaye oo waxaan ku fanaaniinta mar walba badan ka saasay iska galaan dacsiirada ayaga ku xuntahay haday ciday doonaan haday cunsureedan ayaga ku xuntahay markaas waad ogsahay dadka qabiil cid lagu xumeynayo suldaan seeraar xareer waa la soo dhaweeyay hargeysa lagu soo dhaweeyay waad ogtahayihiin maxaa la dhahay nimca waxay soo qorayaan asteexo indho ayaa soomaalida show loo diiday walaahay ma garanayno qof kale marka iyada ka hadli kartaa ambaba garanaysa ayad amba barnaamijkeeda waan raadinaynaa wixii loogu diiday laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa biki usoco haan saxintaha 2016kii bay ahayd 2016kii bay ahayd markaas saxada imsa fanaan ba ka dambeeyay aan shaxda Nairobi tay aan Cabdirasaaq aan shaxda tagay garoobay buu tagay waati loo soo diiday guri nasteexa ba laga soo kasalay waati isaga loo soo diiday nimcaan xilaa waxaan ku ri
shan sano ka hor ugu dambeysay Soomaaliland ayaa tagay. Haddana oo waxaan ku dhimka reer Muqdisho noqday imkan Soomaaliyeed ka jooga, waxaan kulaan Soomaaliland ba tagin ayay u soo diiday. Xataa 2018 inaad ogeyd waraamaha ayay u soo diideen kulaadeen maskaxiin dhaa Hargeysa loo soo diiday. Marka aad yaad banu sala waxaan leeyahay fanaaniinta yaan godob loo kala dhigay, fanaan walba waa la soo dhaweynayaa. Markaas cuqdada hal iska saara waan leeyahay dadkan buka saaqnacay ba dadka badankooda wada haye xumaanta iska saarana fanaaniinta. Waxaan ku dhaqaabay looma xinne fanaaniinta ummada way ka dhaxaysaa si gobonimo leh loo soo dhaweeyo. Aad baad umahadsantay, thank you. Hay jaan siinana aniga dadajinaya insha allah dad hadalka soo amin oo qabsobalba amin baa ku qoran eeta walaal sida taabatay maxaa la dhahaa waxa u qoran sid ku noqday amina amina waa gabadh amina xuseen marka waa inaad dib ugu noqotaa amina xuseen waa yahay waxaan soo qabanaynaa amin amin baa soo qabanaynaa mahad ayaan soo qabanaynaa maha waayahay amina oo adigana sida taabatay walaal meeshaad hadda taabatay maya meesha kale ku dhig waa dadka cusub baan walaalayaan weligood la soo qaban meesha hadda taabatay maya meesha kale ku dhig insha allah waayahay jaanis waad ka faa'iidaysan waday waan ka dhignay xabsan soo qabanaynaa xabsa asalaamu calaykum walaal calaykum asalaam walaal soo dhow fiican tahay alxamdulillah boo soo dhow والله مرك ورسا فاكر كسو جيدا والله مرك روحان وحان كسو جيدا برعا عايح او حانو مالينا عاد عصي برني سيد برعا نايا وريا دادكي اسكاي لو عطاك مرك دور شيء هذا شيء انا قصو صاري ما شت كتب ده قصو عشان كذا ايوه هاول انا هو صد مقشبه ان ساق بن هاي وحان كسي هاي ري عبر جاد ري يوسف اه هاي هاي يوسف يا كتا ان فير طاهر فير عاوز سر ديما مقشبه من مدانيا هاي دي وي قصعب هورت مرك مرك كوبات ان ولا انا وحان دقنا بلديقنا مقشبه من مدانيا انا كنت اقول بلديق وار بلديق غير موسى اسكنا ورا فاوضن كوانك العقانا كوصعب يقولوا ويلدق انا وحان دقنا horta marka koobaad way way si kala markan ka hadlo way si kala baxan laftiga gaadiga oo reerka aanu ka badiya way si reer yusuf ka marka hore waa dusha sare waa ashan khabar jaa dusha la iska yahay reer yusuf dusha la iska yahay wala si kala baxaya marka abaha wal aan magaranaysaa ay wal baxsan yusuf wala ba magaranaysaa reer muuse wala midad marka saxo ku saxo sax horta wala marka ugu horeysa markan arinkan biki ka hadlo loo soo diiday Nairobi horta BK uma baahna cid walaa ogaadeen walaa cid kale waad artay sidii sharafta lahayd ee waddankiisii dalkiisu soo dhaweeyeen. Aniga marka koobaad waxaan aragu aaminsanahay in Soomaaliland shan qabiil degaan waa Kabooye, Samaroon, Warsingal iyo Dulbahante. Intaas shan iyo shantaas aan marka hore degay saaq cid kale horta maanta Soomaaliland qofkii cuqii chaqka yiraahdaa dabada loo saaray weliba waxaan ku faraxsanahay Muuse inuu qofkii farta taaga ee Soomaaliland qadiidada ka soo horjeesta xiro ninkan bilaahdo maxaan ku raahdaayay een magaciisa waa bana bakaal iyo waxa ma garanayo xal ilaado ee tabka shidaya isna waxaan ku dhigu inama horta inama caayir inama jirto abtiyaash baa meesha ka buuxa cid habeeraatee dhulka ku jiida ma jirto ee de waxaan ku dhigay qof kasta wuxuu doonayaa inuu meel gaaro marka wuxuu ku doon ku Soomaaliland horta doonayaa waa inuu baabiyo marka goor soo kan heesaa soo saaray leeyahay dawladda iyo maxaan ku raadayay iyo kala fogaaynta dadka taninkana ayaa ma isagu sanadaha doonayay dawladda inuu kala baabiyo si kastay noqotaba Soomaaliland dadka adiga iskale anigu wali horta walaa wallahi dadkan anigu in ka kan ku maqalay adan sida badan ka maqalay laa dad Kabooye waa la xumeeyaa weligay inta maqlay ma oran weligay inta burca joogay ma maqal Kabooye maxaan ku raadayay dhulka Kabooye waa sidaas Kabooye waa sidaas saaq baan ku nooleyn weligayna ma maqalin qof ka sabab ku nooyay maadaa weligay ma weydiin wallahi hadda ku raadayay walaal walaal Kabooye lixda gobolada Soomaaliland lagu ma wada xumeeyo Hargeysa ma yar meesha qabtay ma faad sirta meesha ka qorsantay waa Hargeysa burca ku dhalanay inta ku leekaanay ee cashan
buraad tuulooyinka ka dambeeya ku dhashay laakiin intaan garaadsaday anaa barjina buraclay keen ilaabaa maanta wax cidii ustagadii geystay ma jirto meesha imikaan wada sheegarayno haddaan inu nahay magaranaysaayaya khabar jecloo dhanba deegaankeedu waa barigaas iyo tuulooyinka aan tirinayno marka cid saa noo yeeshay cid wax la yeeshay toona ma jirto laakiin sartu meesha ka qurusantay waa hargeysa waa hargeysana marka waxa weeye waa laba reer bawliba aad iskugu foolano dhibaatadii laloo soo geystay hab inantii la guursado gacmaha laga jarjarayo inantii dhimato dhagaxa inta lagu dilay la diidayna la saaray meydkeedo majaajidkii ninka gawayuu ka ceedaamayo liidwa midgaan islaanta jimca marka la tukiyay dibi loogu celiyo hawluhu way badan yihiin waxaasuna hargeysay ka wada dhaxa marka adigunaree hargeysa markii marka ma ogaan kartid wadanka haddaan baray bulshada ana waan oga laakiin burcayntan anigu burcaankaaga sheekayna walaal qorxeed burcayntan jogo weligeyna horta qabiil qof wallahi inaan qabiil weydiiye ma arag weligeyna isaaq waxaan ku bartay ku kala bartayba halkan yurub haddaan kuraada ka waran weligeyna qabiil intaas ma arag si kasta noqotaba horta waxaan u sheegay dadkan ogaadeen berigii horta marka ugu horreysay waxaa mid baan ku weydiiyey ilaa 2014-15 ilaa 2019 yaa u haystay heesaha xidigaha geyska iyagoo soomaalila wakii u heesi jiray waxaan kuri qof walba soomaalila wakii soo mari jiray kaga jawaabi waan soo maray berigan etoobiya safaarada usi soconaan soo mara aan joogna saddex wiigbil joogna ka waran baabuurkaad soo racday muxuu ahaa ma sharci baad lahayd mawraqadii baad sidatay lagu soo marayo ma garanaysaa inaad safaaradda wax kaga xiraysan yihiin jidka sidee ma lagu baaday baaxsheeg anaga inta lala baaday baa wallaahi ogugee mataqaanaan la socday lagaga xaday bada dawooyinkii inta lagu uri soo deg isagasoogaga xaday ayaa wallahi dawooyinkii lagaga xaday isaga markaa dhakhtar buu socday dhakhtar buu etoobiya u tegay aa dawooyinkii lagaga xada waa sidaas jidku waa sidaas aad baa kuu salaamaya si kasta noqotaba arimo barko qofka ku xigan jaaliska igu yara walaalahay waa yahay tiraamaya asxaabteydan doonaya inaan marba in yar jaaliskaka siiyo amiir amiin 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 aadad assalaamu calaykum axmedulalo aadan axmedulalo ku salaamaya adiga barnaamijka wedi ka dhawayna walaalo maasha allah xagee kasoo jeedaa kole luuqadii qoyi weyaan walaalo waxaan kasoo jeedaa halka biika kasoo jeeda magaalada ceregaabo gobolka sanaag hay soo dhawo runtii waxaad moodaa barnaamijku in hadda laga talaabsanayo oo maxaa ahayta mawduuc laga hadlayo naga baxayo moogta dadku wax yaraan kaftane dadku ma yaqaanaan su-aal baan kudiinaya hadday dadku yaqaanaan baa u taqaantina sifaa maadaamaad ceregaabo sheegatay ceeryaantii waa tay sax anigu haa ha ceryaanta anigu waan isku fahminaa de maadaama isku deegaan nahay laakiin dadkan kale qaar baan fahmay shoosha miyii moogta qoladan ogaadin kaad ka hadlay sida barnaamijkaad kusoo qaadatay iyo sida mawduuca looga hadlay waxa moodaane yaray iyona maaragtay isjibahan moogta hay marka xaggay araga biika baan ka hadlayaa labada reerna de waan yara taabanaya sax horta anigu ceergaban kasoo jeedaa biikina dee waxweyaanre ceergaaban isku nahay oo ceergaabo isku degaan baan nahay ilaa yaraanti meel ceergaabo nama garatay adoo hadalka soo dhadhaqsanaya hay ha biika sankiisa marka laga yimaado waaba isagu waa nin askaraya mushaar ka qaata dowladda somaliland ama maalka somaliland ma garatay hay waaba askari waa maxaa ka wanaagsan nin fanaan ah oo haddana askari aho dulkiisa difaacanaya hay ha marka waxaad moodaa dadku naani faasilay maad moodaa ninkana waa askari weeyaan isagoo kunka ku jiran buu askari ahaa mushaar buu dowladda ka qaadanayay weligeyna caarada ku tahay bk macaarada ku tahay sax may kunigi waxaan doonayaa macnaha bk macnaha jecelka u qaaday somalilanta maaragtaye iyo sida ugu heesaya iyo sida maaragtayay ugu jecel yahay ma garanaysaa aada weyn aada weyn sax marka ninku markuu askari yahayna dowladda mushaar ka qaadanaya uu ka yaraa duwan yahay xagga maratay fanaannimada maratay uu ka yara fanaannimada maaha haduu mushahaara qaadanaya fakcuna xishoodii hay ha marka haddii ceeb maaha oo askariga qofku dowladda kadu askari noqdo ceeb maaha ma garatay maxaa haysa handiye laakiin askari askari soo shaac baxay maxay arma dacayadaho maadaama mariya askarta xidhooyin ku heseesaya laleeyahay waa sidbadan baxdheer maye wallahi maye wallahi youtube ku jiraa anigu bk waan sheegnaa isku reer baan hadan qabiil ku taageerayo de waa sheegay laakiin isku reer baanu nahay bk meel baanu wada degneen meel baanu soo barbaarnay waa askari youtube ku jiraa ceebna maaha askarnimada de qofka isagaa dooranaya ma garanaysaa aada weyn dalkiisuna difaacaya marka waxaad moodaa arrinkan bk haddaan isigudo xaggan kale uu nairobi tegay horta dad xuna way jiraan dad wanaagsana way jiraan xamdaay aada weyn
sumaaladuna waxay moodaa arrimaha ka dhaca qabyaaladda marka wax laga yaabo ku tafsimaado wax laga yaabo heer dambe loo haya liwaaf laga deynaya loo saameynaya ma garatay aad wey marka waxa leeyahay biika waa nin samalandara waa nin askariya waa nin fanaana dahbi askarnimadiisa iyo heesaha oo artiga dowladda ay qaaday oo maamulka u qaadiyay dee nin isaga oo gaara laakiin sankiisa ahaana geesiisa tacaabkiisa iyo dahdaha lagu dhigay sababu ixtiraamo aad wey haye ogaadina dad wanaagsan dad wanaagsan dad fiicanna way leeyihiin dad xunna way leeyihiin marka inta wanaagsan wax laga eego dadkana waa dad walaalaa waa dad adyar abti midid gacala magaranaysa xamdaay صح ان كنتي والله انا قلت قبيله دا بدل من هذه منك انا قبيله ابا و سلامه يا وحنا مرينيا وحتي كوخدي عاره ما دامت ريانت تحلك كسو جديدنا ما شاء الله والله انا والله انا بكو هو غصرايتي ماي حمدي والله ماي حمدي ماي حمدي انا ما كنت تصور واحده شيغات كسو جديدنا دد بسيطه انا لكن انا قلت حاجه لان انا مواد انا ما راحي biikeena waa min walaalkeeya wanaan aan jecelahay intiisan dhigaysta wanaan aad yarkeena baan soo marka wax ceeba kama sheegi laakiin ha ogaadin baan kuuriyay inuu isuga yahay nin waliga ethiopia moo safarto dhuqaya marka ethiopia ma keliya walaal waan tagay anuu hargeysa ka baxay weliba socday ethiopia halka u shaalaan maray isagaan garay wax dhiba kumaan arag laakiin wuu si jirtaa dee maamulkii cabdiilay ninka aan saka lahayn la khalasay problem waa ku jiray dhibaato way ku jirtay dad xun baa iska jiray laakiin waxay way dhamaadeen waxna wax ka saaray gambar ku fadhiya ma garanaysaa xoogaas aan la qaajiyo laba saacadood iyo hordhow ku jira life naya laba diric ku soo dhig laba diric aan nin diric aan siiga hartaa diric aan nin siiga hartaa smart laba xidhanay labaduba waliba waa bac weynayaan smart malaad ku wallahi billahi tar kan baa qafiif waxaan soo xidhay jirkeyga inuu ka muuqdan diiday waa ku soo qabanaya qabso haye absan weeday ku dhig waan ka xumahay oo qabsanay waa qabsanaaday ku soo celi inshaalla mar kale soo qorqoraal inshaalla may abahay waa muhaafid hadda mucaarad maaha dowladda Soomaaliland buu muhaafid yahay laakiin aniga mucaarad ah xabdi ahaan caaraha sameeyo araksab ma soo qabanayna way araksab dooboy ya araksan dooboy dahyaray araksab wana ya hazan ba soo qoray jigjiga soo qoray na dhawso dhaw araksanay wanda way walaal wad ma samtaa alxamdulillaah taay waran alxamdulillaah ma dayba taymsa danaan dayba laha sidii aan ka marad iskay qabaan bubanaan ka iskay waku kaas soo iska ma hayaa waan iska haysaa ma day baa tahay ma dhanaan baa tahay ma fudiyo faar baa tahay ma garoor baa tahay hadii aad barnaamijka baari laan baa tahay day hata tahay day reeso maan laan baa may day aan reeso maan laan baa day aan reeso maan laan hay baa tahay okay xaqiiqa soo jeeda meel kala day alla ogaadeeniya ha alo gaadeeniya tay ma sha Allah wa fudiye faare soo dhaw aanu markay fudiye faar noqdaan ma biyo kala baxaan burbur barnaamijka qaybti hore aan marka soo gashay taas maan u sii dhiginsano qaybti hore dhaftay waaye xilligaad ka soo gashay haddii aad soo gashay wiil moodayaa anigu marka saa soo gashay tiri soo qabo waxaan malaynayaa waa lagu soo tuuray linkiga xogaa baa xaqayga daawatay inaad soo gashatan maadaama aad goor ogaadeena ma maamadii hakad kumga ma ka tkowga soo gashay arkaw soo gashay baan arkayay marka xogay baan ka yara baxay kadib ku soo laabtay dadka qaybii dambe arkaw waxaan malaynayaa qumaat ma noo jaftay meesha wax ku qoran baan akhriyay ha araksan waa qadad weyn baa leeyahay qadad weyn tintin baa ma oo gaday karin ku jiraa way waa yahay araksan ee maxaa raygaaga qoraalka meesha ku qoran waa arkay kirbaashka maanta reeqa ku ha
هذا لما كرب عشرين وما عيون وما قرن ساعة يهودي ما بقى استوى إسلام ما بقى استوى سنكون نفلا عيب ليه كل بمن الله برلا قتلت ليه مفعل لكن حقا عي غير كوان جراس صراحة مفعل ودي واحد اللي مقرن ساعة توبي اللي ببستي أدرى دولة ديني اللي ببستي أنا عارف وحاسس إنك قد رجع كفتمين عن كل حجة ما دام قفت مرات هاي عن دون إن الحق وقايليو أدي نقف ونعكس التواصل شرف لي لهذا السيد يسوي استفتي ما حد قال لي أنا تبي كي kaso saaray magarana saar yani Nairobi uliba Soomaalinimo maaha Muqdisho nimana maaha aan jacaylna maaha qabyaalad ay tahay oo uliba nimay ogaadeen ay ka soo dhax saaray horta walaale shee horta xaqiiqada Ilaahay bay nagu ognaa waxa ognaa ma jirto in dambaabna ma fiicno sheekada aan hadda aad wadaan waa sheekada ina ka wayar oo habeen hore soo duubtay maxaan ku dhahayay biik anigu ma aaminsani ogaadeen inuu Nairobi biik ka saar karo waayo Nairobi Soomaali badan baa ku nool ee ogaadeenka baawar inta aan laga inay ku leeyihiin ma maleenaayo asa haatee ee telefishinada laga daawaday caalamka iga soo sheegay anuu hadda ma yeeg wan dhageysanayay markay soo duubeen hadda tii ugu dambeeyay wiilkii Cabdiraxmaan markuu soo duubay oo afkaandhaha wan dhageysanayay marka walaalo waxa weeyaan xidigaha geesku fanaaniinta reer Hargeysa reer Jigjiga ee aan jireen xadigaa geystay haday asma loof tahay haday furun la tahay haday mursal tahay haday khadra tahay haday yurub tahay reer Jigjiga ay ahaayeen Jigjiga iyo Hargeysa laba magaalo aan ka isku xay ahay isku xurmo kala meherna laba magaalo oo isku xurmo hasa ahaatee maxaa ku dhahayay aan ina maxaa ku dhahay ma aha la dhaho in ogaadin ba BK Jigjiga uu yimid saan ogaaba loogu soo weeyay adna kama xitaa marka doono iimaan jiray haddii xataa soo eriyeen ogaadin kuma aha in wiilki maxaa ku dhahay aan Hargeysa ku dhashay ee dhaleen ee ku ayaga qaba xataa ugu guursaday ee de maanta Soomaaliland erkay aan wuxuu ogaadin ka yaqaan aan jirin in gurigiisa inta ku yaraa dhahan ogaadin ba tahay hasoo caabsan Soomaali la hadaba taana wax yar ka jeersiiray aniga hadda waan ku taray Soomaali la oo dhan ee may soo eriyay fanaaniinta may soo eriyay dawladdiina may soo eriyay ee qabiil kasta san ognay xamaasadu markay socoto maxaa la dhahayay caruur idama yar yar baa shiiday baa jirkunda wax kale oo la gaarsiiyay ma la isagana waa ki hadlay yiri wadanka waa wadankaygu waa ku dhashay maxay dalka ana iska leba ka yiri marka almihiin waa khalad kuwa yarna waan eedeynina anagu reer Soomaaliland baan nahay inkaas nin wada ku dhashay weeyaan marna reeabti loo yahay marna maxaa la dhahaa magaraasa seedi loo yahay la farxad maya walaala maxaa Soomaaliland ha haddana gudoomiye xidigaha ah marka taa way ku qaldayeen afartii waxaa samaysay ku qaldayeen laakiin afartan kale iyaguna ala ogaadeen sheeganaysa oo dhow fanaan sida magaranaysa ayay maxaa la dhahayay farxiya kaba yare maxaa la dhahayay u dhifdiin bugeeyo maxaa la dhahayay inantii ay tiyadna jalka saa uga tuureenba nimcadareen inantan ha nimcadareen weliba si xun loo galayo qofka showga laga joojiyaaba dhaame iyadoo state taagan baa tooray la geliyay ma garatay tooraygan la geliyay dadkiina laga soo tuura waan calaashadii bahayd marka calaashan dadka barta ka suuqa ka furtay dadka ugaarsanaya fanaaniinta ugaarsanaya maxaad leedahay horta dadkaas way qaldan yihiin laakiin hadda sida wiilka markaan caawu dhageysanayo uu sheegay wuxuu bariga hore siyaasad baa jirtay oo onolof iyo Ethiopia ka dhex jirtay oo fanaaniinta Ethiopia u heesta waana u diidi jirno saas ugu galay laakiin hadda siyaasadii way dhamaatay waa la heshiiyey haddana siyaasadii jirin Suldaan iyo xariir ma imaaday Nairobi waa loo diidi lahaa marka siyaasadda way dhamaatay Suldaan iyo xariir waa loo diidi lahaa waaye maxaa loogu diidi kan haddii siyaasadda dhamaatay biiki maxaa loogu diidi tabiike halay hadda iyagu waxay ku leeyeen anagu maaban u diidina maxaa ku dhahay dadkii ay shoogu u qaban qaabinaya ka baajin ma daawatay telefishinka ma daawatay ninka dheer ilaa ka casli Cabdi Fataax la dhaho wariyuhu waraysanayo nimba meel bay u xirantay bartan ana ii xirantay ninka la maqaxid ana ii shidan tahay Cabdiraxmaan ma daawatay Cabdi Fataax wali ma arkay laakiin Cabdiraxmaan barad aan Cabdiraxmaan afkaan dhaar may aad fataax ana ku soo diraya hadii may beesh kama soo dhigi doonaan ku soo sheer garan doonaan haddii walaalo haduu saas yirina uu khaldan yahay Nairobi iyaga qaxooti ku ah hadda qurbahan qaxooti baynu ku nahay walaalo Soomaali badan baa degan nooc wal baa degan isinnu isku gumaysanna ma aha hadaan dhaha ka wal Nairobi Soomaali charmal wixii doonaya inay ka heesaan
aniga iyo kooxdayda ha soo maraan haddana reerji weel maadaama magaraasa bulshada degan badankooda boqolkiiba 70 magaca gabayo ku joogana mashruucyada ku qaateen boqolkiina ayagoo waqooyiga yimid iyagoo ka yimid maxala jabuuti iyagoo ka yimid magaraasa ee budleyn soomaaliya sheegtaan aniga ii kaalaya haddii kale wax ka jiraya male shirkaasi ama magaraasa ee xafladaas halow ma tahay dulmi ma tahay samaa ama dowlad baa arrinta dulmi waa dulmi waa dulmi waa khalad waa khalad wadankan kulligeen qaxootibaad ku tiginay ninka mixiga kulligeen waa layna wada caydin karaan marka walaal Soomaalidu wadankeeda bay soo gubtay wadamada kalena inay gubeen bay rabaan marka maxaan ku dhahayay iyagay haday ogaadeen kasoo caydhiyeen meesha la jiraa Nairobi way ku khaldan yihiin khaladka waan saaraya haday ku qoray lacag yar buu helay 500 qof haddii soo galana waa $500 hala qof $10 haddu ka qaado laakiin lacag ka badan baa u soo gasho waad aragtay sida wadankiisa hooyo loogu soo dhaweeyeen baa loogu dabaaldegay lacagtii ka badan waliba laba jeer loo kala dhigaad ogtahay markuu yimid iyo markan kalaba walaal qofku inuu wadankiisa xamdaay qofku inuu wadankiisa jeclaado oo qadiyadiisa jeclaado oo calankiisa aaminsanaado oo wuxuu doono kara laguma naco qofka qadiyadiisa xaq buu leeyahay qofku anigaga meeshan ka imid inaan aaminsanaado haddaan jeclaan waayo meel kale ma jeclaanayo ma garatay aniga haa jiray jigjigaana walaal marka waxaan ku dhahay hadda afar qof hadda gabar fariidata laakiin mid baan ku dhaarnaya ilaahay suu kugu ogyahay u hada ilaah ha hadlinaya carabka qoyan yahay maanta bari wuu qalalaya maadaama reejigjiga tahay ka horeyn ay hadleen runta ka hadleen maadaama reejigjiga tahay gidibka iyo manaariyaaga markay dadka sii raacayaan soomaalida meelaha kale ka timid aan sharciga wadan ma lagu dhibaa mise laguma dhibo hadday tahay shamistabaqada keen lacag laaluusha sidka ku dhaafine hadday tahay amba maamulka hore ha haada amba maamulka cusub ha haada hadday tahay magaraasa calaab sitaan hooyooyinka maryaha ma loo xidhaa wiilasha maryaha ma loo xidhaa alaam sala calaa maxamed haddii maxaa la dhahayay ay dawooyini wax sitaan laba markii wataan mid malagala hadha bal arrintaas haddaan maadaama reejijigan aanaa deganaan jiray 2000 maxaa la dhahaa 6 ilamaa 2 horta walaale arrinkaas horta anigu waxtaas badan kama dhihi karo waayo dadka safra ma ahaan jirin weligay waxaan arkay hal maalin baan arkay baaritaanka oo hal maalin baan wajaalo u safray markaana waxaa baadhahayay markii waxay ahayd oo waxyaalaha kontrabaanka ahaayeen alaabada la soo geliyo markaas halka maani baan arkay wax la baarbaaray laakiin inta badan ma arkay wax saas ah laakiin way sheegaanaanigu horta waxaan lahaa sharciga wadanka oo marka dee sharciga daad dhiibtana maxaan ku dhahay wax saasab laguma soo dhahayn bas baan saarnay sharciga keena waana la sharciga daan dhiibnana horen baan sii socoda dadkii kaloo lagala degay ma arkaysa marka meela kasta oodaan soo saarin dad lagala degayay dadka markaa dejiyaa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 a
walaal qofku qofka doona shaqo leen waa run waa lagu dhibaa qofku wadanka uu ku qasbay yahay waa run laakiin waxa uu la xukuumadii hore ay jirtay weeyaan walaal xukuumad kasta sharci baa u degsan ma aha wadankii dadku ma wada xuma xukuumad bashar baa u degsan xukuumad hore aan soo saaray tan walaal walaalo ma sha Allah waad mahadsan tahay waraab soco reerka fiidiyowga dib ugu noqo kuma tufin xoogaa daa aan dheer ay leeyahay ugana sayir buluug baa tihiin inaan aan isgaarsiin inay iga soo dhacay intina ka soo baxay abdi walaal dib ma laha ugu soo dayn zayl bixiye baan daa abdi ilay ka hor dibba baa qoban qoso marka aad baan ku salaamay walaal insha Allah haa waa run laakiin walaal hal deero dardaaran waxaan leeyahay anigu dadka waxaan ku leeyahay dadku isma horaan mag isma horaan iyaga baa horaan dadku waxa weeyaan Hargeysa iyo Jigjiga waa laba magaalo Dariisa waa laba magaalo kala Maarmi waa laba magaalo hadii maanta xafanka xuduud loo yeelo oo dadkii xuduud loo yeelo haddii aad dhawna waxay noqonaysaa in la dhaw xuduudada gaariyada ma soo kala mari karaan dadku ma soo kala mari karaan xuduudba maxaa keenay degad dadana berbera maxaa dhaha waxa dhana ka soo digay iniga qaatee ma degad baad leedahay ha marka ma kala marmayaan wax kasta annagana waxba nagu qabtay inuu waxba idinku qabna been ma
marka soomaalina waa nahood dee isla caawiya wadadtee ma fahantay marka wax shaqaysa weyaan inaa shaqeeyaan xoolaha soo diciyo weyaan marka aadmaya xagga boostadano xagga boostada noogu dadaal dukaanka noo soo dhigtabitika adreskiina un baad isoo dirisaan naa kasta telefonka marka hore telefonkayga whatsappkan soo dhigayaa marka dukaanka wax kasiiya dukaankana walaa lacag ma haysto ashuur iyo adduun iyo dumagaraalsa hooyo caruurta bay xogsanaysaan marka guriga ku galaa guriga dhexdiisa ka shadartay dowladda lasma sheegay aad bay u mahadceliyay saaxiibada aan rigay xoogaa ayaguna ay tafayna gabadh yar wanaagsan bay ahayd qalbi fiican ablaha soomaaliyeed tiisha laynihiidina sabanay nayada naya dukaanka sanadkaas dambuu hirgeli doonaa insha allah hadda maaha hadda iskuul baa dabada la isdhaa wallahi bilaata jarma iskuulkiisana wada ogtiy dabada xigif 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 salaadora markan anigu bartaa ka boodiya nanta hirgeeyo ayaan tiri markan geeyan dhaafayaana aan tegaya markaas anigu iyo daalan casalka soo maraya hodhoqsan soo kaxayna ayadii cid salilisa male sabtadii axadna maryaha la dhaqanaya waxbaa la cunaya ma fahanti cid baa laala garafiya ma jirto marka aad baan idiin salaamaya insha allah walaalahayga soomaaliyeed meel kastaad joogtaan alogadelia ee algumazia ayaan soo qoray mogt waa inaga xishooday caawa inaguma tufin waan sahayaa weli waayo dad badan baan ka aqaanaa xamdiye yaro jooji baan inagumaan tufin inagumaan tufin ma fahantin laakiin xoogaa waan ina yaro salsalaaxa ma fahanti wallahi sidan dadka kale anigu cagdheer un baa niri ay kale igama soo dhacay cagdheer idoor alla idoor nadiiniga dhahaa dadba garasa isaaqa idoor ku talaa marka adigu hadaladiini ma fahantien aadbaan inii salaamaya jannada inoo balama waa magacinikaasna marka wiilna waan soo qabana wuxuu yihi midigaan maad ka xanaaqda dadba cagdheer maad ka xanaaqda haa saasoo kale yahay baan ku yiri marka kule videogo daawan doontaan jannada inoo balana haddii aad xanaaqdaan koobiya laba koob bal cabeyntan shaqaynayay waala waa shaqaynayaa shaqaa waxaan ku jira shaqaa akaale arag ahe laba koob biyo lacab marka jannada inoo balana asxaabteyda ku xidhan facebooka iyo youtubeka iyo meelo kasta bay anugu runta calasho runtii baan ka geban waayay runtuun baan ka hadlay ma fahantay waanaad arkeysee dadkii ogaadeenka ahaan soo qabto aan weydiiye gadhibkiiyo manaariyaga haabay dhaheen dadka soomaaliyeed xaggaasaa lagu dhibaa halkana fifa soomaaliyeed baan ka leeyay xaggana dadkii baan ku dhibayaan ku cadaabayaa
marka saambaan anuu garaysa uga hadlay aan hada sharaf iyo walaalaha hadan ka sii baxayay iga raali noqo ma ku soo qaban karayo mid kale waa xogaa aqalka jagwaan ka dhigtay waan gubanaya xitaa waxaan isku dirqoranahay waad aragtaa bismillaahi rahmaani rahiim hada ilaahay calaamin waxaan isku cadeed samaatan ilaahay ku diyaariyo walaal aan hortina ku bixin bacaaw daawada laba dirac oo bacweynayaal aan xidhanay samaartaa a'uudu billaahi minash shaydaani rajiim kii hoosaa muuqda jirkaygaa saa muuqan lahaa marka kaartan sameeyey eeg dircii hoosaa muuqda jirkaygaa muuqan lahaa ma fahantiin marka waa inaad asturnaantaasan xudha marka insha allah inagu kala kaxeeya jannada inoo ballana xoogaana dee wallaahi markii hore miisaankayga aada buu kacsanaa hadda soomaaliya kasoo noqday todoba kiila iga degay haddana si waan usii burburana marka jannada inoo ballana dadkay soo qaday xamdi waad buuratay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadda iskuulka marka dabada lagu sugo saaxiib dhinacna inan yar aad ka korsanaysid wallahi bilaa talaada caato danba waana caatoogna nagu kala kaxeeya walaalahayo bay bay haya hurdo wanaagsan amiin aadan walaala adigana sidoo kale jaw insha allah see you tomorrow good night after malkina waxaan ka bartay biti miyuha ya tankishu biti labaha kiliin ka barta bay bay insha allah chao chao